بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan u malaynayaa inaan la joogno dadkii aynu isballansanay. soo dhawaada walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. dhammaantiinba maanta waxaa halkan igula sugan oo inoo martiya oo aan wada sheekaysi xiisa badan la qaadanaynaa ustaadkeena, ustaad mubaarak. waxaan qiyaasayaa inaad ustaad mubaarak wax farid iyo tacriif aydaan uga baahnayn, si fiican aad u wada garanaysaan. marka waxaan jeclahay intaynaan hore u socon, aynaan toos u gelin barnaamijkii aynu ku ballannay, in aynu is urursano oo ma aragtay aan isku soo ururno inteen halkan joogtaa ay u yeedho axbaab iyo asxaab iyo qoysta, si fariintan aan ka sheekaysanayna ay meel wacan u gaadho. marka hore u bilaabmayno, xogaha waan idiin sugaynaa maridho insha allah. ustaad mubaarak baa maanta inala jooga. ustaadkan ma aragtay kala sheekaysan doonaa mowduuca iyo hogaaminta nafta saameynaya, iyo inaha ka agdhow ma aragtay muhiimka u ah inuu horumar wanaagsan oo la taaban karo qofka Soomaaligii ka sameeyo nolosha maarayaanka nolosha. marka ustaad soo dhowow, ustaad mubaarak soo dhowow. ustaad waxaan jeclahay inaan dadka urursano. soo dhowow ustaad. waa wali maqla samaha si wax mali maqla ama ku maqla ustaad ka waran. haddaan hal mar dadka la yaro wadaago akownkii kula wadaago computer network layma horyaalo, marka kanun bay noqonaysaa inaan hal mar dhinaca kale ka taabto si aan dadku ula wadaago insha allah. khayr baxya. okay, waa yahay ustaad mubaarak. waa laba mirid hal mirid gudaheed waa inoo soo ma aragtay noqon doonaa. soo dhawaada walaalayaal, waxaynu maanta ku ballannay wada sheekaysi xiisa leh oo aniga iyo ustaad mubaarak aan ka yeelan doono ma aragtay nolosha si guud, life and leadership, sidii hore baan idinku soo baahinay. waxaan ka hadli doonaa mawaadiic aan rabno inaan gaar diirada u saarno, oon rabo inaan mubaarak hadii kala sheekayso. waxaa kamid ah habfikirka iyo qaabka ay maskaxdeennu u go'an qaadato mindset. waxaa kamid a ma aragtay personal development ama personal leadership si guud, horumarinta qof ahaaneed iyo ma aragtay hogaaminta nolosha naftaada. waxaa kaloo iyaduna xiise leh oo aan wax ka yara odhan doonaa oo iyaduna aan aad iskula yara dhinacyo kala duwan ka istaagi doonaa aqoonteena ma aragtay qaabka aynu sida aynu u aragno waxyaabaha qaar ay kamid tahay ma aragtay dhaqaalaha ama arrimo kale oo kuwaasoo kala. marka baraaraha iyo prosperityga waxa la yidhaho naasiduu ku yimaadaa ma waxyaaba la taaban karaa mise waa dareenno abuurmi kara. marka mawduucyo saasoo kale aan isla yara eegi doonaa, waxaan rabaa ustaad mubaarak inaan idinla siiyo waxoogaha. waxaan rajeynayaa inuu ustaadku diyaargalowgii weli ku yara jiro. intiina kale soo dhawaada, intaanan ustaadku iisoo noqon, waxaan jeclahay inaan idinla sii wadaago in inta aadna daawanaysaan aad wixii su'aaleed qabtaan hoosta ku soo qortaan insha allah. wixii faallooyin iyo maaragtay wixii faallooyin iyo maaragtay ra'yeed ku darsanaysaan nala wadaagtaan. waxaan rabnaa inay noqoto sheeko dhinacyo badan oo anaguna aanaan idiin sheekeynay, laakiin sheeko dhinaciinana ka imanaysa ayaan rabnaa inay noqoto. marka maaragtay ha hilmaamina inaa wax ku darsataan, wax ka tiraahdaan, ra'yi diibataan, su'aalna weydiisaan. markaan wadno maaragtay conversationka dhexdaan maraynaba waan yara istaagayna, waxaan yara hubinaynaa maaragtay su'aalihiini iyo jawaabihiini. marka halkaasaynu ka soconaynaa. waxaan rajeynayaa markaa wadaaga oo maaragtay u yeedha dadkeenii kale fariimaha noocan oo kale, waa fariimo maanta mujtamaceennu si aad iyo aad ugu baahan yahay. marka
waxaan jeclahay waa istaadku inoo soo noqday, waxaan rajaynayaa inaad la arkaysaan. Marka waxaan rabaa inaad la wadaagtaan videogan, inaad la wadaagtaan live programkan dad maaragtay dadkeena, friends, family, axbaab iyo asxaab, inaad la wadaagtaan. Marka sheergaree in si sheekadeenan maaragtay u gaado dad badan oo u baahan inay maqlaan. You never know qof aad yara wadaagtay oo fariintan helay inay noloshiisa dhan bedeshay. Marka hadda yabsanina marka wadaaga la wadaaga dadkeena, Ustaad Mubaarak is back. Ustaad, haye, saxma tahay? Doodiina, haa, may doodiina xitaa waxa weeye wax kululaynaya su'aalaad nala wadaagi doonto. Waxaa laga yaabaa in waxyaabaha inaan ka hadli lahayn inaan ka hadalno haddii xitaa wax nala wadaagtaan. Marka soo dhawaada insha allah. Exactly. Sii gudbiya, sii gudbiya, walaalaha kale sii gudbiya insha allah. Insha allah. Marka waxaan jecelnahay inay fariinteena meel dheer gaadho. Sida keliya ku gaari kartaana waa inteenan ismaqlaysa sheekada u diyaargarowdaya sheekaysanaysa inay la wadaagto dadkeena kale. Marka waan xogaha isyara gaashaan buuraysanayna intaynaan horey u socon si maaragtay wadala sidan isu raacno. Exactly. Marka live chatkan toos u qaata, linkigiisa qaata, la sii wadaaga dadkeena kale. Aniga laftigeyga waxaan rabaa inaan la wadaago maaragtay dadka igu xiran. Marka la wadaaga hadhayalsanina qof walba maaragtay qof walba la wadaago maaragtay dad maaragtay istaad masha allah dadku waa soo badanayaan masha allah. La sii wadaaga haddii la yidhaahdo walaaladiin kale aqoonta iyo waxa la wadaagayo laguma bakaylo. Marka insha allah inoo wadaaga si aynu degdegaan u bilaabano haddii la yidhaahdo. Hey, marka waynu bilaabanaynaa wifinaa. هذا قال هذا قال لي صار نحكي وياه صدق قاربا نسوي او ما ركتي ربينا لايف كان انا غلطت في قاطان مكا ما ركتي يجي با وفي في كثير من كان حنتين يا اني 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 نعرف يعني يغنا يعني بلعبنا واي هاي وي هاف 2 مينيتس تو جو laba midid oo keliya si aynu maaragtay si aynu toos ugu galno programka aynu ku tala galnay. Marka halkan waxay nala jooga maanta Ustaad Mubaarak Xadi. Noo soo sheegana codkeena dad maqashaan muuqaalkeena insha allah nala soo wadaago meel aad joogtaan ma soo qora insha allah. Exactly. Sida meelaha aad joogtaan markaa soo qora nala soo wadaaga ra'yadiina iyo waxaad maaragtay isleedihiin hala maqlo hala arko waa muhiim. Marka let's make this interactive aan maaragtay marka we'll go ahead we have 2 minutes to go hayloobina inaad maaragtay dadkeena kale soo marti qaataan oo aad maaragtay ku soo marti qaataan session keenan. Waayahay Cabdiraxmaan Daahir waan kaa qaadnay masha allah. Waan jecelnahay inaad nala soo wadaagtaan sidii ustaad horey idinku sheegay meelahaad joogtaan inaad nagala socotaan haddii ay suuragal tahay. Aha, waani okay, anigu nama wadaagin dadka. Waxaan rabaa dooneysaan xitaa inaad su'aalo sii hor dhigataan kule mawduuca waad aragteen baan u malaynayaa flyerkiisa posterka waad aragteen marka dad su'aalo hordhacaad lahayd markiiba idinku soo dhacday inaad insha allah na weydiisaan soo dirsada insha allah. Soo dhow walaalhibo hibo aad baan ku salaamay walaale soo dhow masha allah. Waxaan ustaad rabaa inaan la wadaago personal profile kaygaan rabaa inaan dadka kula wadaago livekan casharkan
wada hadalkeen in markaa isaga la rafanaya weli baad iyo rafan rajin insha Allah. Umla technology inaan inaad ugu dhaantaan moodi. Ma iga diga fadhi. Alaad aad ugu leetaa. Masha Allah, masha Allah. Waye hay alhamdulillah wan dan lahay waxaan rajaynayaa in ma aragtay waxaan rajaynayaa inaan kolka inaan diyaar nahay. Waxaan sidoo kale rajaynayaa in dadkeenuna diyaar inoo yihiin. Marka sida aynu ku ballanay hore aynu iskaga bilaabanayna Axmed, aad baan ku salaamana walaal soo dhawo. Waayahay, bismillah. Hore aynu ka bilaabanayna, marka Axmed ood mahadsan tahay walaal soo dhawo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Idil baa ii fududaysayba marka waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Aan iska bilaabano marka aan iska bilaabano بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله وان بلاونا توس بانو بلاونا سو دو هذا والله عليال ترفي عم بينو نهاي مركعين تاسين كو بلاونا وحمان تحال كان إليك شوغا أستاذ مبارك حدي أو أن أبهنين رنتي إنا تسبرتان مان تانا دوني دو حي نقطي قولير أو كوبان أو تكنولوجيد وحيابا ينو سامح ديبا ay ka mid tahay in si fudud dadku isula socon karaan oo si fudud u kala faa'iideysan karaan. Marka staadka ma aragtay waxba ku dheeraan maayo, waxaan rajaynayaa inaad si fiican duruustiisa ma aragtay horumarinta qofka iyo hogaaminta daaran aad la socotaan. Marka ustaad mubaarak soo dhawow, intaynaan toos u bilaaban, maxaad jeclaan lahayd inaad ku bilowdo, inaad dadka salaanto, dadkiina daawanaya, maxaa go ahead and hal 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 madid kusiyay intina toos bilaabin. Amin Maxmed, runtii aad baad u mahadsantahay baxda barnaamijka kula wadaba. Runtii waa sharaf weyn bay tahay inaan idinla joogo. Dhalinyarada iyo walaalaha Soomaaliyeed ee daafaca caalamka inaga daawanayana, runtii sharaf weyn bay tahay inaan fursadan aan kula sheekaysto adiga iyo walaalahaba. Waa sanad gabagaba ayaa la joogaa. Xilligii sanadkii naga tegay dib loo eegi jiray baa la joogaa. Sanadka soo socda xilligii wax loo dhigan jiray baa la joogaa. Marka waxaan rajaynayaa in sanadkii naga tegay kolleyda muslimiin baynu nahay, sanad hijriyan leenahay, laakiin haddana sanadka maanta caalamka wax ku xisaabsano waa sanadka miilaadiga. Marka waxaan rajaynayaa in sanadkii horena aad wax badan aad ka barateen, sanadkan cusubna aad in badan u diyaar garoobi doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Si December xilligan oo kale sanadka dambe marka la gaadho, aydan aad sanadka calal aqal aad wax kala hadheen, aanu iska tegin, aanu iska galban, laakiin aad wax kala hadheen. Waxaan rajaynayaa insha Allah mawaadiicdan iyo meelaha aan gacanta ugaalin doono haddii Ilaahay idhaahdo anigii ustaadkana, in ay kulay wuxuun sanadkan aad ku qurxisan karaysaan haddii Ilaahay idhaahdo, aad hore aad ugu sii wadi karaysaan, ugana faa'iidaysan karaysaan inaan insha Allah idinla wadaagno haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay ustaad. Waa sidaa ustaadkii noo sheegay, waa horeynu ka baxaynaa marka sidaa ustaadku sheegay, waxaan taagannahay xilli ma aragtay dib u eegis iyo dib isku qorsheyna. Waa runtii ustaadka, waxay noqonaysaa marka maadaama aynu ku jirno xilliyadaynu wax ku qiyaasano xilli ka mid ah oo xilliyada aan wax ku qiyaasano ee muhiimka inoo ah xilli ka midii gabagabo yahay, iyadoo xilli xilliga kamid oo kalena uu hadda noo bilaabmi rabo. Qiyaasta caadigii waxay odhanaysaa in aad sasiiso fursad aad dib ugu yara booqato wixii kuu qabsoomay iyo wixii kaa qabyoobay iyo waxa kuu qorshaysnaa ma aragtay sanadkii haddayna dhaafay. Ka soo socda ee kalena waxay nooga meelyaal inagoo saddex aamin qiyaas isticmaalayna. Marka conversation keenan waxaan ku soo beegnay xilli ay runtii tahay high time ama xilli ku habboon oo ku wanaagsan in laga sheekaysto mawaadiic khusaysa horumarkeena qofeed iyo horumarkeena qoys iyo horumarkeena wadareed u madaxaan. Marka intaas kadib, sidaad rajaynayseen anaguna aan horey idinku soo daahinay,
waxaan istaadka iyo anigu ka sheekaysan rabnaa oo aan maaragtay rabna inaan dhinacyo kala duwan conversation ama wadahadal ka yara daarno. Mawaadiic aan isleenahay waa inoo muhiim oo maaragtay nolosha qofka Soomaaliga maanta waa u muhiim, oo ay ka mid tahay si guud nolosha iyo si gaarana hogaaminta nafta qofka. Ustaad Mubaarak, xirfadaha aasaasiga u ah inuu qofku nolol uu isagu maamulo oo uu hogaamiyo ay suuro gasho waxa ugu weyn maaraynta qofeed personal management ama personal organization, ama inuu qofku maareeyo shu-uuntiisa iyo arrimihiisa gaarka. Arrintaasi cid walba runtii uma faraduuduubna oo cid walba kuma wacna. Dhammaanteenna ma dhalanno innagoo xirfado nololeed oo aynu ku maareyno nafteena iyo hawlaheena wadana oo naqaana, laakiin waynu baranaa. Waxaan rabaa intaynaan hore ugu socon qaybaha xiisaha leh ee barnaamijkeenan, waxaan rabaa inaad in yar guudmar aniga iyo dadka naga siiso door nuuceeya ayay ka ciyaarayaan ama baahi intee le'eg baad arkaysaa oo ummadeenu ay u qabto xirfado nololeed ama personal leadership, aban nidhaahno aan ku koobno xirfado nololeed oo maaragtay aan ku maamulno arrimaheena qofeed. Aad iyo aad aad wa runti wa wa Maxamed, waa su'aal runti aad u wanaagsan weeyaan. Horta awalanba marka ugu horeysa waxa weeye, insaanku culimadu waxay yidhahdeen insaanku wuxuu dhashaa isagoo naaqis ah, insaaniyadiisu ay naaqis tahay oo aanay dhammaystirnayn, halka xayawaanku xayawaannimadiisu isagu dhashay isagoo u dhammaystiran tahay. Keliya waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay markuu dhasho in xoogaa tababar yar in la siiyo si uu dee nolosha uga qayb noqdo. Laakiin qofka insaanka ah isagoo naaqisa oon dhammaystirnayn ayuu dhashaa, aqoon ahaan, xirfada ahaan, caqli ahaan, isagoon dhammaystirnayn, qof dhammaystiran ahayn ayuu dhashaa. Marka wuxuu u baahan yahay in qof waliba oo deenaga naga mid a akhlaaqdiisa heer bay u joogtaa, aqoonta heer bay u joogtaa, xirfaduhu heer bay u joogaan, inuu qofka ka horumariyo halka. Weli waxaan isleeyahay ka bulshadeena Soomaaliyeed dad iska cusub baa nahay, oo dhaqanka madaniga xitaa uu inagu cusub yahay. First generation inteena badan waxaan umaleynaya wax iska nahay 190 iyo in marka lagu daro, haddaad qofka weydiisaa tidhaahdid aabbahaa xagu ku dhashay, inuu miyi ku yidhahda laga yaaba, ama meel magaalo ka baxsan. Marka generation waxaan nahay first generation madani, jiilkii ugu horreeyay magaalo ku barbaara ayaanu nahay. Taa marka nolosheedi berigoore way urursanayd, maantana noloshu dee inagoo wax badan oo xirfada ah, aqoon fara badan aanay jirin. Dadkii tuulooyinkii hadda laga soo yarbaxayo magaalooyinkii la imanayo ayaa haddana waxaan kusoo beegnay xilli globalization u jiro, oo noloshii oo dhan ooda furan laysku furay, dunidii oo dhan ay noqotay qoolad yar oo qol yaroo dee aanu iska wada daawanayno waxa maanta dunida ka dhacaya iyo horumarka jiro meel walba uu ku saameynaya, hadday dhaqaala tahay, hadday aqoon tahay, wax waliba ay ku saameynayso. Marka runtii waxaan isleeyahay waqti waxaan joognaa ay dantu inagu qasbayso, maaha inaan xitaa option u leena, uma lihin doorasho, uma lihin xitaa xilli. Waxaan joognaa qofka maanta nool ee aan xirfado isdhisin, ee aan xirfado yeelan in ay inuu ku noolaanayo, yacni nolol iska caadiya, nolol caadiya inuu ku noolaanayo. Qofka doonaya nolosha inu la jaan qaado wuxuu baahan inuu xirfado. Xirfadaha waa halka laga maarmaanka. Taana waxaan umaleynayaa qofku haddaanu ogeyn halka uu socdo, haddaanu ogeyn waxa uu doonayo nolosha inuu ka gungaado, haddaanu doonayo saameynta nolosha rabo inuu ku yeesho, haddaanu doonayo garanayn nolosha yacni lifestyle-ka uu doonayo inuu ku noolaado, reerkiisa uu ku nooleysiiyo, ummadda uu wax ku taro, haddaanu garanayn u muuqan, runtii way iska adkaanaysaa, way iska adkaanaysaa inuu xirfado yeesho. Marka xirfadaha waxaan isleeyahay waa duruuri maanta qofku inuu noloshiisa xirfado fara badan uu yeesho. Xirfaduhuna maaha xirfaduhu marka xirfada laga hadlay dadku mar badan waxa u sawiray xirfadihii adkaa, waxaana yidhahdaan hard skills ee iskuulada lagu barto, jaamacadaha, hadday wixii gacmaha laga qabanayo technicalka ah. Laakiin waxa maanta nolosha u muhiimka ah waxa weeye waa waxaana yidhahdaan soft skills, waa xirfadaha fudud weeyaan. Xirfadaha waana si kale waxa loo odhan karaya waa xirfadaha nololeed. Nolosha qofka doonaya inuu ka dabaasho wuxuu u baahan yahay xirfadaha nololeed inuu barto, hadday leadership skills tahay, hadday kalsooni si loo dhisa xitaa waa xirfad weeyaan, hadday learning skills tahay magaranaysa, hadday tahay noloshii siduu u maareyn lahaa, u qorsheyn lahaa,
time management, prioritizing, personal responsibility, as you name it, waa boqolaal, waa boqolaal. Yacni hadaanay kumanaan ba ahayn. Marka runtii aad baan isleeyahay, aad bay muhiim u tahay xilligan inuu qofku xirfado yeesho. Hadaanu yeelan dee waxaan u maleyn nolol caadiya inuu isaga noolaanayo, cid ku qaracsan uma maleyn inay jirto nolol caadiya inay ku noolaato. Maasha Allah ustaad, waa sida aad u soo sheegtay, xirfaduhuna maanta waxaad moodaa nolosha horumaraysa, maaragtay aan ku khasbanahayn inaan la jaan qaadnaa, inay khasab ka dhigayso inaan yeelano xirfado iyo kasmooyin aan kula tacaalno maaragtay wejiyada badan ee cusub weliba ee nolosha. Waxay runtii ustaadka arrintaa uu sida fiican u eegay, dhinacyada kala duwan ka istaagay, ku ururaysaa xikmadda oranaysa markaad ogaalkaagu badan yahay ama waxaad garashadaadi dhigtaadu badan tahay waxa hagaagaya howlqabadkaaga iyo wax soo saarkaaga. When you know better, you do better. Marka ogaalkaagu hagaago, maaragtay ay ballaarato waxyaabahaad garanaysa aad qaban kartaa, markaasuu ay fiicnaanaysaa howlqabadkaagu. Howlqabadkaagu markuu fiicnaado, waxaad noqonaysaa qof waxtar leh oo wax soo saar leh. Marka ustaad baad u mahadsan tahay, waa arrin runtii baahi bulshadeena si gaara uga jirta waaye. Aan ku sii socon ustaad, waxaa runtii aad laysula ogyahay aqoontan casriga ee dambe, in waxyaabaha go'aanka ka gaara qaabku qofku u noolaanayo iyo maaragtay natiijooyinku nolosha ka helayo iyo waxyaabaha qaar sida qaababka uu ugu liibaani karo iyo qaababka uu ugu fashilmi karo iyo waxyaabaha kala horreysiinaya ee kala fadilaya qofof isku meel degan oo isku duruuf ku nool, inay tahay hal factor oo maaragtay waxaasoo dhanba jaangoysa. Halkaa factor ama halkaa shay waa qaabka maskaxda qofku u qaabaysan tahay ama u program garaysan tahay. Si kale haddaan u nidhaahno mindset, erigaasay ku kooban tahay diyaasi, taasaa jaangoynaysaba aqoonta sayniska ee casrigeena leedahay, siduu natiijooyinku qofku helo martabadaha uu nolosha ka gaari karo. Taasaa kala duwi karta qofof waxyaabo badan iskaga mida laakiin ku kala duwan sida u fikirayaan iyo adduun aragooda. Mindsetka marka ustaad laga hadlayo, marka saameyn nuuceeya maxaa u saamaxaya, maxay mindsetku u maaragtay saameynaysaa maaragtay natiijada qofofka mindsetkuu kala duwan yahay? Maxaa qof horumaraya, qof uu dib dhacayaa, qof maaragtay nolosha isaga u shaqeynaysaa, qofna nolosha isaga ka shaqeysanaysaa, qof isaga u socotaa, qof isaga ka soo horjeeda. Mindsetku door ka leeg buu ciyaaraya. Maxaase mindsetku saamaxaya inuu dhawaan saameynta intaa leeg nolosha qofka ku sameeyo? Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa runtii waa su'aal wanaagsan. Berigii hore dee waxaa la odhan jiray Soomaalidu waxba iska dhihi jireen Xaaji Cabaas waa ninkii doonayo inuu dehanti yeesho, ninkii dadaala Xaaji Cabaas uu gaadhaa moogta. Oo qofku dadaal, effort, dadaal unbaa la lahaa ayaa loo maleyn jiray berigii hore success ama guusha qofku inuu nolosha horumarka gaadho inay iyadu qaabayso ay sabab u tahay. Laakiin waxaa la ogaaday effort kanba waay dadku isugu dayi lahayeen, waay haddii la yidhi war dadaal baa wax walba inaga xiga oo guul kasta dadaal baa kaa xiga, waay dadaalkii la isugu dayi lahay. Waay dadku wada fadhiyaan meelaha fadhi kudirada loo fadhiyaa, ciyaaraha loo daawanayaa, nolosha caadiga iyo xanta iyo sheekooyinka caadiga ee maalayacniga ee Facebook la isaga dhex fadhiyaa. Dee haddaanu programkana kale qofka aanu daawanayn, laakiin inta badan Facebook da waxaan ku sameyna waad garanaysaa. Marka beriga, marka effortkan waxa ka horreeya, waxaa la ogaaday islaam waxaa jirta professorado psychology ka dhigta Stanford University, 20-kii sano ugu dambeysay waxay ku hawlanayd maxaa baniyada hadalka kala kaxeeya, dadka maxaa kala kaxeeya, maxaa kala horumariya. Marka waxay ogaatay book bay qortay la yidhaahdo Mindset, aad heli karaysaan qaarkiinaad akhriseen baan u maleynaya Mindset. Marka waxay leedahay dadka waxa kala duwan waxa weeye, dadna waxay leeyihiin fixed mindset, maskax hab fikir ama adduun arag habku jaan go'an oo go'an oo aan isbedelin oo fixeda. Dadna waxay leeyihiin bay tiri growth mindset. Marka xagee ka imanaysaa? Markay timaado
and skills ka yani mindset ku waxa weeye horta waxa ugu daran ee ugu muhiimsan waxa weeye qofku wax uu qaban karo ma waa awooduhu qofka awooddaada sida aad u aragtid waxa adigu inaad wax tari karaysid inaad wax goyn karaysid inaad wax gaadhi karaysid kartiyahaaga awoodaha ilaahay ku siiyey aragtida aad ka haysato ayay ku xidhan tahay horumarkaaga nololeed waxaad ku tilaabsanayso sidaad comfort zone-kaaga iyo barta iyo daairada aad la qabsatay aad uga bixi karayso marka waxay leedahay dadka fixed mindset kale skills-kooda iyo hibaadkooda waxay u arkaan wax aan barta dhaafin oo si kastoy isugu dayaan inay u horumariyaan aan horumarinin dadka laakiin horumarka guusha ka gaari waxay leedahay waxay leeyihin wax la yihahda growth mindset waxay aaminsan yihiin waxna inay ku wanaagsan yihiin waxaanay ku wanaagsanayn hadday juhdi geliyaan ay dadaalaan in ay horumarayso gabar kaleaba jirto buug la yidhaahdo grit qortay oo leh hibada xitaa qofka uu leeyahay waxay leedahay ma noqoto skill xirfad ma noqoto ilaa la geliyo effort marka hibadaada markaad effort gelisid ayay skill noqotaa skillka markaad effort gelisidna waxay noqotaa maxay achievement marka imasaad aragtay hibooyin iskale marka hibadii xitaa waxay u baahan tahay in skill loo bedelay u baahan tahay marka effortku laba jeer buu soo laabanaya lakiin effortka labada jeer soo laabanaya faa'iido ma laha haddaanu qofku aragba inuu awoodihiisa aanu ku qanacsanayn kartihiisa aanu ku qanacsanayn marka waxay leedahay dadka markay timaado skillskii waxay u arkaan fixed mindsetka dad kale waxay u arkaan inaanay xirfadooda hadday tii cilaaqaadka noqoto hadday noqoto muxuu ahaa tii inay wax bartaan ay wax kororsada hadday noqoto tii comfort zone-kooda inay ka baxaan hadday noqoto personal responsibility-gi hadday noqoto leadership skills-gii hadday noqoto muxuu ahaa adigu you name it soo wada tiri skilladii xirfadihii faraha badnaayeed ee qofka noloshiisa horumarinaya waxaasoo dhan waxay u arkaan in ay barta ay taagan yihiin aanay dhaafi karin aragtida haddaad nolosha ku eegayso barta unbaad taagnaanaysaa maxaa dhacaya qofku inuu iska ilaaliyo wixii challenge-soo dhan wixii gelinayo dhan challenge-kiina uu arko inay aan waxba ka baranaynin uu arko maxaa la odhan karayaa inaanay waxba ka bedelaynin effortka dadaalka wuxuu u arkayaa inaanu dadaalka muhiim ahayn dhalinyar badan ba waxay ku leeyihin wallahi de waxa waa jeclaan laha ka waa jeclaan laha isagu isuma arko dadaalkiina wuxuu leeyahy de dadaalkiina iskuma dayay inuu dadaalkii sameeyo waxyaaba kale ay leeyihiin waxaa ka mid a markay setbacks oo kale ku yimaadaan caqabadaad oo kale way iska fadhiistaan halka ninka growth qofka gabadha iyo wiilka growth mindset kale ay u arkaan caqabadan ku timi inay tahay ama challengekan ku yimi inuu yahay inuu qofka isagu sii horumarinayo waata la yidhaahdo dahabku dahab ma noqo demarka hore dahab ma ahayn haddaan dab la marin moogti wax wal oo nolosha wanaagsan haddaanay caqabadaha faraha badan aanay soo marin ma noqdaan qofkan uu doonayo inuu noqdo ama waxa la doonayo inuu noqdo ma noqdaan marka setbackski waxay u arkayaan challengeski waxay u arkayaan inay tahay fursad ay tahay inay abaaraan oo dhisaysa oo iyagii ma garanaysaa qurxinaysa inay tahay feedbackyadoo kale qofku marka uu dad ku yidhahda n waxan waxan baad ku xuntaa iska bedel ama waxan waxanba dadka fixed mindset kale waxay u arkaan inay tahay si personal ay u qaadanayaan in iyagii lagu ataagareynayo oo lagu dhibayo oo lagu durayo ayay u arkayaan marka halka dadka growth mindset kale ay leeyihin wallahi intan laygu sheegay anay bay qurxinaysaa anay ii tahay inaan maqlo anay muhiim ii tahay waa wixii qurxinayo nolosha marka runtii mindsetku intaan wax kaleba la gaarin intaan xirfado la kororsado la gaarin intaan effort iyo dadaal la geliyo wax la geliyo aan la gaarin intaan la gaarin in wax la barto halka siduu qofku nolosha u eegayo iyo indhaha uu ku eegayo weliba isaguu isugu eegayo isagu indhaha uu isu eegayo iyo awoodihiisa uu ku eegayo halkaa kama goodo marka mindsetkana sida loo bedelo insha allah mar kalean laga sheekaysan doona haduu ilaa yidhaahdo waa howl dheer weeyaan ta ugu adag weeyaan qofka inuu indhahanu isagu isku eegayo qofku waxaan idhahdaa yani qofku waa laga yaabaa in inta ay ku yimaadaan 10 ruux intay ku yimaadaan qof intay ku qaadaan inay intay halkan kaa qaadaan ay ku gaarsiiyaan meel kale laakiin dunida o dhan hadday isugu timaado wax adigu aadan rumaysanin inaad noqon karayso kaama dhaadhicin karaya inaad noqon karayso marka aday kugu xidhan tahay saad adigu awoodaad u aragto noloshaad u aragto indhahaad ku eegaysa ku xidhan tahay marka mindsetku macal maxamed runtii aad bay wax muhiim ugu tahay qofku hadda uu mindsetkiisu fixed mindset leeyahay relationshipkaa ka mida soomaalidu maamaa waxaa jirta khaldan oo tidhaahda abuuryo waano yaa horreeyey marka marar badan dadku waxaa laga yaba inay ka dhadhacsantay ku leeyihiin war waxaanaad sheegaysaan waxba qofka kama bedelayso
waa qof ku eegaya nolosha ama cilaaqaadka dadka kale ama isagii isku eegaya fixed mindset, halka qofka kale uu aaminsan yahay inuu noloshiisii horumarin karayo, heer gaarsiin karayo, caqabad effortkana uu macna dadaalkuna uu dhalayo natiijo inuu dhalayo uu macna sameynayo. Allahu Akbar. Muhiimadda ay leedahay waxaan qiyaasayaa muhiimadda ay leedahay adduun aragga qofku iyo mindsetkiisu iyo waxaad ka qiyaasan kartaa saameyntay kugu yeelanayso mindsetka wanaagsan ee togan ee diiran ee furfuran ee maaragtay u dabran waxbarashada joogtada iyo mindsetka xirxiran ee cabsida hogaaminayso ee maaragtay iyo adduun aragga cabsida ku salaysan ee baqaha badani ka buuxo ee maaragtay aan u furfurnayn fahamada cusub iyo maaragtay iyo isku dayada halkay qofka dhigayso iyo natiijadayda xalsiinaysa ay noogu filan inaan dareenno mindsetku halkuu saameyntu ku leeyahay nolosheena si guud individualna si shaksiyana wa masiirkaagu wuxuu noqonayo iyo halkaad isku arkayso eed naftaada ku arkayso maaragtay muddo yaroo kooban gudaheed. Weliba maxamedow aan ku dara waxaa la yidhaahdaa dadka waaweyn waa dadka ugu fudud in ay noloshooda bedelaan, haddana waa dadka ugu noloshooda isbedelka ugu yaryahay. Maxaa keenay baad isleedahay? Yani markaad eegto dadka waxa weeye qofku heer wuxuu gaaray personal responsibilitygiisa uu qaatay, aanu ma aragtay cidna ku tiirsanayn, isagu isku tiirsan yahay dadaalo badan, tajaarib fara badan, aqoon badan, qofku nolosha uu soo yeeshay, haddana isuma arka inuu isbedeli karayo, isuma arka inuu jaamacaddii geli karayo, isuma arka inuu xirfado kororsan karayo. Waxa ugu daranna maxaa weeye qofku damooruu weynaado, damooruu chains isku xidho, silsilado maarata silsilado isku xidho wey, halka ilmaha yar aanu waxa ma qabo, yacni silsilado kuma xidhna isagu, cid waliba waxbuu ka baranaya. Labada arrimood ee egona ma laha, ego fara badan oo dee hebel baa waxbaa ka baran iyo challenge iyo halkan iyo waxaana kuma jiraan, iyo manaha hebel hadda maanta hor fadhiisanaya wax ka baranaya, arrimahaana kuma jiraan. Qofka yar kumana jiraan silsiladahan faraxa badan ee fixedka usleeya war hadda wixii ka dambeeya afartan haddaad gaadhay waxba noloshaadi ku kordhin kari maysid, konton haddaad gaadhay ma iskuul baa jira saacaddan, magaranaysaa maamada hadda nolosha halka dib usoo bilaabi karaya, laakiin waa markay ugu fududahay. Haddana waxaad dareemaysaa waxa dadka xidhay ee barta noloshooda dhigay waxa weeye ay noloshiiba retirement ay u galaan, dadka Mareykanka retirement shaqay galaan markay konton iyo lixdan meelaha gaadhaan, laakiin dadkeenaan durida soo koraysa retirement nololeed bay galaan, wax cusub bay iskuma dayaan. Marka waxa keenay waxa weeye waa mindsetkoodii baa wuxuu noqdaa fixed, awoodoodii bay waxay u arkaan inaanay barta ku ekaadeen aan isbedeli karin. War haddaad shali ka boodi jirtay, aad meel maaragtay dheer aad boosintaadu way dheereed, orodkaagu wuu dheeraa, hadday physically haddaad maanta aad yani ay soo xadidantay awooddaadii, mentally ma xadidmin. Einstein baa la yidhahdaa yani 5% maskaxiisa marka laga waxaa la yidhahdaa imisuu ka isticmaala less than 5% uu maskaxiisa ka isticmaalay, waa ninkaad aragtay dee cabqarigana ahaa. Marka maskaxdaadu mar waliba adigun saad u xadidid weeyaan, adigun derbiyada aad u dhistid iyo chainskaad ku xidhid iyo sisadaha ku xidhid unbay ku xidhan tahay, laakiin wacan waa ilaahay wuxuu ugu talagalay inay noloshanba wax ka hagaajiso, maaha noloshaada keliya, maaha dunida o dhan inay wax ka hagaajiso loogu talagalay. Exactly. Marka waa sidaa ustaadku sheegaya runtii oo maaragtay doorka ay adduunka saad u arkayso iyo nolosha saad u arkaysa, and more importantly saad adu isku arkaysa saameynaha ay leedahay, waxaan runtii ka arkaynaa maaragtay sharaxaada dheer ee ustaadka. Ustaad, waxaa jira siyaabo qofku uu u horumarin karo, u dhisan karo maaragtay mindset ama adduun arag togan oo rajo fiican qofka siinaya, oo qofka ka dhigaya qof isagu is ogol, kadib ogol noloshuu la nool yahay, maaragtay caqabadaha jirana xirfadaha lagu maamulayo barashadeeda u dabran oo raba si fududna markaa intuu u barto maamuli kara noloshiisa oo isagu jihadiisa isagu darawal ka noqon kara markabkiisa. Marka xirfadaha mindset positive habab loo dhisaa jira, waxaa jira taba loo qaado inuu qofku adduun arag wanaagsan dhisto iyo maskax maaragtay furan oo maaragtay u fikiraysa suurtagalnimada in ka badan xuduudaha iyo suurtagala-aanta. Marka waxaan rabaa inaan in yar layd ugu shidno axbaabta iyo walaalahayna daawanaya
in yarina naftiin ugu shidno tabaha ay qaadi karaan si maaragtay mindset ama adduun arag taban loo dhisi karo. Laakiin intaanan taagin, waxaan jeclahay inaan dadka maaragtay ka yara qayb gelino sheekadeena. Mar labaad, waxaan jeclahay inaan yara xasuusiyo walaalaha inay sheekadeenan la wadaagaan wadaagaan oo walaalaha iyo asxaabta iyo qoysaska gaarsiiyaan maaragtay oo ay maaragtay baahiyaan fariinta. Runtii fariimaha noocan oo kale waa fariimaha awood siinaya humuunta qofka ka fikiraya inuu wax noqdo ama wax helo ama wax qabsado. Marka laga yaabaa inay qof maalintiis madoobayd u iftiiniyaan, laga yaabaa in qof mushkilad uu lugaha kula jiray u malaynayay inay tahay dhammaadkiisii, ay rajo inaanay dhammaad ahayn u sheegto. Marka ha fudaytanina fadlan la wadaaga walaalaheen iyo qoysaskeena iyo saaxiibadeen la wadaaga. Waxaan jeclahay inaan in yar ustaad, intaanan su-aashii aan ku weydiiyey hore ugu sii socon, inaan yaro eegno xogaha su-aalo kale haddii jiraan, ama hadday jiraan maaragtay faallooyin iyo araa ay nagu darsanayaan si conversationkeenu xiiso u sii yeesho. Mindset af Soomaali ku sheega mushkiladka waaweyn ee naga haysta luqadahan qalaadan wax ku akhrinaya, aqoomahan aynu soo akhrinayno, waxyaabaha ugu waaweynta ay naga haysta waxaa kamid a inaan erey bixinno aan u helno. Marka ma garan kare erey uma hayo runtii, aqoontaydu ma gaarsiisna inaan erey af Soomaaliya aan aqoontayda af Soomaaliya ma gaarsiisna inaan erey Soomaaliya ku haboon mindset aan u helo. Laakiin un waa maan xadayn, maankaaga halka aad ku xadaysid bay weeyaan. Yacni dadna maankoodu waxay ku xadeeyaan meel dhow ayay ku xadeeyaan, dadna waxay ku xadeeyaan meel fog. Waxay qaban karayaan awoodooda siday u arkaan, waxay soo kordhin karayaan. Marka maanxadayn baan isleeyahay ba anuu kuleel baan u isticmaalaa. Laakiin macno intaa ka ballaaran oo ama erey intaa ka shaamil oo ereyga xambaari karaya runtii ma hayo. Waa nala wadaagi karaysa, laakiin lagula fikirkiin dad badan oo af Soomaaliga aqoon badan u dhaba idinku jiraan. Intaas dhabaan ustaad, waa run ustaad iyo runtan horumarinta maaragtay aadanaha si guud iyo morinta psychology ereybixino Soomaaliya oo maaragtay qoran oo la raaci karaa runtii mali ma arag. Ustaadkana waa qiyaasiya inaanu arag, marka inaan inaynu ereyo qaar maaragtaydinaan isla fahnaa muhiima. Waanse jecelnahay si maaragtay luuqadeena qalinnimadeed inaynuga faa'idaysano. Sidaa ustaadku sheegay, mindset waa maanxag uun baan aniguna u malaynayaa ama ma aduun arag. Haddii ay jiraan dad aqoonteedilana haynoo soo diraan. Horaan usii soconaynaa ustaad, waxaan jeclahay maxamed khadar MK ayaa wuxuu leeyahay, skillska marka laga hadlayo waa midee, ma midda gacanta lagu shaqaystaa, ma midda shaksiyadeed ee loo yaqaano personal ba plus. Marka maxamed, xirfadeed ka hadlaysaa buu ujeedaa si guud. Fadal ustaad, intaanan waxba ku darin, gohero xirfad markaynu ka hadlayno waa si guud, waa xirfadu waa hab ama tab iyo xeelad aad maaragtay leedahay si aad u maarayso maaragtay mushkilad jirta ama caqabad jirta, fursadana u dhaliso si wax soo saarkaagu u bato. Xirfad si guud taasa iska noqonaysaa intaan qiyaastayda iyo garashadeeda. Laakiin sida ustaadku mar hore u sheegay, xirfadaha muhiimka ah maaragtay gacanta laga qabto waxaa ka muhiimsan oo ka horeeya xirfadaha maaragtay softga ee adoo aad ku maaraynayso maaragtay noloshaada iyo ahaanshahaaga. Oo mawduucan hadda aan ka hadlayno ugu horreeyay mindsetku, inaa positive mindset yeelato ama maanxag furfuran oo ku dhiiran oo maaragtay hore ku wadaya waa xirfad bisashadeed maaragtay. Marka xirfad si guud waa xirfad uun, laakiin way yaro kala horrobayaan. Mid aday kugu saabsan tahay waa in adigu ahaanshahaagii aad dhisto si aad adduunkan u wajahdo
adigu isku wajahdo marka hore kadib adduunka u wajahdo midina waa markaad adu soo kala dhamaato eed adugu maamulkii naftaadii noloshaada hayso eed markabkaaga aad u wadateen lagu wadin xirfadahaad uga baahan tahay nolosha si aad maaragtay ugu liidaanto laakiin nolol iyadii kaa adag ama adigoon adigiisa soo wajahin nolosha way adag tahay inaad ka adkaataa marka kuwaasaa muhiimada gaarkaan yara siinaynaa usaad waxba ku dari lahayd waa saad labada qaybood u kala qaybisa yani soft skills iyo hard skills yani hard skills waa kuwa jaamacadaha lagu barto waa kuwa iskuulada lagu barto jaamacadaha lagu barto macaahida lagu barto hadday tahay engineering hadday tahay hadday injineerada dee qaybaha kala duwan ee engineeringka macalinnimada waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha gacanta laga sameeyo dhammaan waxaasoo dhan waa hard skills jaamacadaha inta badan lagu dhigaa laakiin kuwii ka muhiimsanaa jaamacadaha laguma dhigo berigii orodayaasha iyo dadka waaye aragga unbaa dadka waxu sheegi jiray laakiin maanta iyagoo aqoomo ah ayay yaalaan iyagoo kumanaan ayay yaalaan sida aad dadka ula xidhiidhayso waa skills weliba skill keliya maa communicationku skill keliya maa waa intaasoo skills waa skill set weeyaan oo listeningka keliya sida dadka loo dhegaysto sida looga dareen celiyo looga maaratay waa skill weeyaan leadershipku boqolaal skills buu leeyahay magaranaysaa time managementigaaga caruurtaada saad maaragtay aad u barbaarin lahayd waa xirfadan weeyaan oo xirfado weeyaan saad xaaskaagii maaragtay aad cilaaqadiini u wanaagsanaan lahayd waa xirfado dee waxa la tirinka focusku waa xirfado hal abuurnimadaada creativitygaagu waxa weye waa xirfado weeyaan farabadan weeyaan marka aad bay u farabadan yihiin aad yani wax la soo koobi karayo maaha hadda marba marka ka dambeysa waxaad isleedahay waxyaaba aan xirfado inay yihiin aan loo arki jirin inaad ismotivate garayn karayso inaad adigu xataa isdhiiragelin karayso ood dhaqaajin karayso waa xirfad yani sooma ahayn influenceku waa xirfado weeyaan in dadka aad qancin karayso aad fikirkaaga ka dhaadhicin karayso by the way qof walbo inaga naga midana waxa weeye wuxuu u baahan yahay inuu cod qanciyo markaad ugu yarta ugu dhowdahay ilmahaaga doonaysa inaad wax ku qanciso xaaskaagaa doonaysa inaad ku qanciso saaxiibada aad doonaysaa inay noloshooda horumariya inaad ku qanciso waxa waa xirfado la barto marka anigu waxaan marigoro an halkaa unbaa laga hadli jira lakiin waqtigan waxaa leeyay xitaa qofka inuu isagu isdhiirageliyo waa xirfad inuu isagu self awareness inuu isku yeelan karayo waa xirfad habid inuu biligareysan karayo abuuran karayo caadaad cusub waa xirfado kuwii hore xumaa noloshiisa yacni dib ayee dabarka ku ahaa inuu maaragtay iska goyn karayo waa xirfado marka xirfaduhu waa kumanaan haddaanay boqolaal kumanaan maaratay aanay ahayn marka waana dee wixii nolosha ina hagaya weeyaan wixiina qurxinaya weeyaan wixii tayadayno tayo bas yani bimacna alkelima qofka wixii tayo u yeelayay waa xirfado exactly waa qofka waxa tayo qofeed siinaya exactly istaad aad ba umaadsan tahay waxa maaragtay su-aal kale ayna weydiinaysaa Najma A Cabdullaahi waxay tiri sideen mindsetkayga u bedeli karaa ma waxaan qiyaasaya inuu ujeedo ugu bedeli karaa mid togan oo positive ah waa su-aasha ustaadka aan runtii hadda hor dhigay intaanan idinkay soo eegin aan jecel lahay inaan kasii halkaa uga sii amba qaadno safa ogba iyaduna waxay ina leedahay maxamed iyo mubaarak runtii noloshayda wax weyn ayaad ka bedesheen marka caaj dareemo waxaan daawadaa maxamed iyo mubaarak allah idinkoo dhan noo badiyo amiin aad ba u mahadsan tahay walaal it's an honor waan dadaalaynaa unu waxaan isleenahay wax wanaagsan dad qabanaya u ekaada ama dadka wax wanaagsan qabanaya ka agdhawaada marka gacmahayna isqabsanaynaa insha allah khaalid maxamed cabdi wuxuu leeyahay mubaarak hadda muuqaalkaagu si fiican uma muuqdo marka waxaan u malaynayaa haddii in yaroo dhaqaaqay imaadaan isleeyahay malaha anigu si fiican baan kuu arkaa hadda waxaan u malaynayaa markuu soo diray waxoogaha yar korbaya qiyaasi ayaa kalaan isagu waxaan u malaynayaa inay ku xidhan tahay xitaa netkiisa aad iyo aad qofka internetku haystana way ku xidhan tahay waa yahay dadka kale faalooyin bay u badan yihiin okay su-aashana iyaduna aad muhiima aqoonta iyo hirarka kala duwan ee qofku dhex marayo muddo nololeedkiisa midkee horeeyo maankiisa waa runtii su-aal iyaduna xiise gaara leh marka su-aasha ustaad aan kuu sii daayo kadib aynu hore usii wadano
هتان مركا لكو عليا أقوان تايه هيرالكا كالدوان يقف ودح مرايو مدن روليات كيسا نتكي حرايا معن كيسا وحوم بان مالين يعين وتشيدو وإنا كانتين من فلايا نسيبان يرا أقوانت أيوه هيرالكا كالدوان يقف ودح مرايو مدن روليات كيسا متكي حرايا معن كيسا وحوم بوشي دابان قياسي يا إنسا قف experience كلوهي هاي experiences واركيو متكي معن كيسا فرو أو معن كيسا حرايا positive mindset وسام والله واحد ان ويسكو حيدين ان انا دا قون كورسته دد بدن باس لهد خي كلي ان قفكو واي ارغنمه كليو ايا كو فيلم دد وخي لهي ماي اقون كليا كو فيلم واي ارغن لبد وا وخي وخي سبيرسنيا وي ان بلا واي ارغنمه دا نولش هي ان نولش لا فالغشو واي ارغنمه دا نولش لا فالغلكيد اي كتيماندا اقون بيرسشدونا يقفكو اقون ييشن واخا وي وا دورشا كاني marka wa wuxuu soo kororsanayo maalin maalinta ka dambeysa uu kororsanayo laakiin waayo aragnimadu waxa ka imanaysa la falgalka nolosha marka waa halkii aqoonta aad baratay baad kula falgali lahayd waayo aragnimadan waxaan bay ka dhalataa wixii markii hore maanka ay ku jiray ee adigu aad haysatay haday aqoonta ay haday xirfado tahay taan baa natiijadeedu mar badan noqon kareysa dad badan waxa jira waayo ar waxaan idhaahdaa waayo arag kasta waayo arag ma aha yaani dadku waxay idhaahdaan waayo ninku waa waayo arag hala day moogta oo maxad waayo arag ku tahay qofka muxuu waayo arag ku yahay ma sida kabaha loo talad waayo arag ku tahay moogta mise waxa tahay marka mafahiimtay naga khaldan bay kamid tahay laakiin waayo aragnimada qofka waxuun bay ka dhalataa isagu awoodiisa laftirkiisu uu arko aqoonta uu leeyahay xirfadaha uu leeyahay habka togan uu ku wajahay laftirkeeda arrimaha uu doonayo inuu ka gungaaro marka uun bay dhalanaysaa waayo aragnimadu dhalanaysaa marka uun bay waayo aragnimadu noqon karaysaa mid isaga dib u waafaqda laakiin marka horeba waayo aragnimadaadoon aqoon badan lahayn adigoon xirfado badan lahayn adigoo noloshaba aragti togan aadan ku eegin haddaad wuxuun iska dhex muuqorato di waxa weeye caqabadaha ka horimanaya iyo sidaad uga soo laabatay iyo sidaad u kuftay unbay waxay noqonaysaa unbaa taas unbaa waxay noqonaysaa waayo aragnimaduna maahata wax laga faa'iido waayo aragnimo keliya ma wax laga faa'iido waayo aragnimada wax laga barta weyta wax laga faa'iido qof kasta waayo araga maaha qof wax ka bartay imise qof baad arteen afar jeer shan jeer soo reerkii kasoo burburay qofka ma waayo arag weyaan leeya imise arteen qof intaasoo business soo yeesho kasoo burburay waayo arag maaha isagu muxuu ka bartay waxaanu kusoo khaldamay ama kacaakufka nolosha uu soo maray yeerarkan uu soo maray muxuu ka bartay oo tan maanta taaganta ama hadeerantan uu ku wanaajinaya ma ka muuqataa maanta waayo aragnimadiisu noloshiisa maanta ma ka muuqataa marka labada runtii way isku xidhan yihiin aqoonta waxaasina waxaa loo oran karaya aqoonta iyo xirfadda horeysa laakiin aad wax isku daydo oo waayo aragnimadu lafirkeeda qeexaal u baahnaanaysa wax ballaaran weeyaanoo ma garanaysaa maxay waayo aragnimdhinkee ma in lasoo qaxay ma in lasoo rafaaday ma in ma garanaysaa qofka agoonnimo kusoo koray ma in ganacsi kasoo burburay ma in iyo lafirkeeda wejiyo badan leh mar specific ma ahan su-aashu laakiin labadoodu waa wax isku tiirsan weeyaan aqoon waayo aragnimada lafteeda qofka nolosha uu ka baranayo waxa uga soo kordha laftirkeedu waa aqoon aqoontu ma ahatan inu barano keliya maaha innaga aqoon dhalin karaynaa nolosheenan aqoon ka dhalin karaynaa oo dadkana la wadaagi karayna nolosheenana ku hagaajin karaynaa okaymid oo ku dari karaysaa aad iyo aad baa umahadsantahay ustaad waxaan jeclahay inaan hore usii socono oo aan kusii socono cashirkeena qeybo kaleoo xiisala inoo dhiman idinna waxaan jeclahay inaad saa noola socotaan oo wixii ra'yigiina ah iyo wixii su'aala ah iyo wixii dooda ah khasab maaha inaad su'aal una weydiisaanaqdinkaraysaaexactly haddii xiwaargaagu ka yara duwan yahay sidaan u fikirayna ama sidaan u hadlayno ma jeclin inaad la xishooto waxaan jecelnahay inaad hore soo dhigto si doodeenu u miisaanaato si wada sheekaysigeen u miisaanaado horaan usii soconaynaa ustaad waxaynu wadnay maan habfikir bay commentskaan akriyay intaad su-aasha ka jawaabaysay dadka qaar waxay noo soo bandhigayaan in habfikir aan ku sharxi karno maaragtay mindsetka habfikir taasaa aniga ila yara dhawaatay qiyaastii marka haddaan iska isticmaalno habfikirka togan ee maaragtay natiijooyinka wacan dhala ee qofka u saamaxay inuu noqdo qof productivitygiisi wax soo saarkiisu badan yahay noloshana isagu ka adag maamula ayna isaga say dareyn ayna maamulin waxbaa sababa waxa aadan u xasuustaa tusaale uu bixiyey macalinkaygii oo odhanayey maaragtay
negativity is already there. tabanuhu mar walba wuu jiraa, laakiin toganaha u baahan hawlgelin jiritaankiisu inuu jiro toganuhu hawlgelin buu baahan yahay, tabanuhu se wuu jiraa. Tusaale yaru soo qaatay waxay ahayd haddii beertaada gardenkaaga ama xadiiqadaada haddii aad jeceshaa inay qurux badnaato, waa inaad aroor walba xaramaha geedaha aan loo baahnayne baxa, aan manfaca lahayn ba xarama laydhahaa. Waxaa laga yaabaa deegaanada kala duwan ee soomaaliduna inay erey kaloo u yaqaanaan. Marka xaramaha maalin walba waa inaad ka dhex goysaa weediska iyo weediska geedaha aan loo baahnayn aan manfaca lahayn waa inaad ka goysaa. Haddii aad ka goyn weydo beerta, beer qurux badan ma noqonaysa. Qaabka ama maaraynta xaramaha ama geedaha aan loo baahnayn ee si joogtaa loo maaraynaya waa camal joogtaa ilaa intaad ka dhimanaysa. Marka qurxinta beerta quruxdeeduna waa camal joogtaa inta ay joogto tahay intaad joogtaynaysa bilicdeeda. Markaad ka yara dhacdeed ka hakato, waxaa bilaabmaysaa inay beertii fool xumaato. Marka positive mindsetku ama habfikirtogani waa shaqala iyo layli joogtaa u baahan. Waxaa jira markaa habab uu qofku ku kobcin karo oo ku kasban karo habfikir togan oo ku ilaalin karo. Hadduu kasbadu joojiyo camalkii ku helay way noqonaysaa sida haramaha kasoo baxaya oo kale. Marka hababka qofku u dhisan karo u ilaalin karo maaragtay manhaj waxaan jeedaa manhaj attitude, habfikir togan oo isaga caawiya inuu nolosha hore uga socdo, habab loo kobciyaa jira. Hababkaasaan jeclahay u fiidin aan layr ugu yaro shidno intaynaan hore uga sii socon mawduucan mindsetka. Aad iyo aad maxamed, aad baad umaadsan tahay. Waa saad u sheegtay weeyaan, maskaxdeennu way u qaabaysan tahay waxaana yidhaahdaan inay si taban ay u fikirto. Maskaxdeennu way u qaabaysan tahay. Waxaa qaabeeyeyna waxa weeye, dee qofku waad garanaysaa waxa adigu kusoo qaabeeyey aniga ay qaabeeyey walaalaha inay wada dhegeysanayo wada qaabeeyey waxa weye 7-8 sano ay ugu horreysay noloshooda, sidii loo soo barbaariyey iyo wixii ay soo arkeen. 80% qofku waxa uu jecel yahay iyo qiyamkiisa iyo noloshiduu u arkay isagu xitaa siduu isu arko halkaasay ka tifaadaa. Marka bii'adeenu yani daraaso waxaan maqlayay arkayay Maraykanka lagu sameeyey oo odhanaysa qofku by the time uu 12 sano soo gaadho wuxuu maqlay in ka badan 150,000 oo erey oo negative oo taban. 150,000 oo erey oo taban ayuu maqlay by the time uu dhowr 15 jir yahay, halka cagsigeeda uu maqlay 5,000 oo erey oo positive ma sameyn karis. Marka waxaan ka fikir waa dadkan inaga horumarsan ee isdhiirri gelinaya hadday intaa un ilmahoodii ay maqleen, waa yani anigu meeshan aan joogo ilmaha aad baa looga ilaaliyaa ereyada negative-ka ah. Waalidkiisana kulama hadlaan, dadka kale ku hareereysan kulama hadlaan, iskuulka uu dhiganayo lagulama hadlo, waaba wax ka xaaraani weeyaan. Marka waxaan isweydiiyey wiilka yaree Soomaaliga anigii adigiyo dadkan ina daawanaya ama kuwan ina daawan doona haduu ilaa yidhaahdo bii'ada ay ku noolaayeen wada tabnaanta ka wada kooban, xitaa mararka qaarkood laysku dhiira geliyo si taban fulayo nacas iyo hawl. Marar badan marka hooyadii iyo aabuhu leeyihiin doqon baa tahay, markay leeyihiin ugama jeeda inaad doqon tahay, laakiin wuxuu inay ku dhiira geliyaan. Marka hababkaan isku dhiira gelina waxa weye waa hab taban. Qofka marka maskaxdiisana qofkan way furan tahay, waxa weye wax walbay u tahay inay qaadato oo filter malaha waxaan kala filter garanaysa. Adigaaga weyn baa laga yaabaa hadii nacas lagu yidhaahdo 3-4 qof oo kala duwan ay ku yidhaahdaan maalin dambe inaad iska rumaysto, ilma yaroo maskaxdiisu furan tahay maxaad u maraynaysaa aan iska naqdin karayn. Marka waxaan uga jeedaa maskaxdeenu way u billi garaysan tahay inay mar waliba tabnaanta iyo waxyaabaha shakiga nafeen inaga gelinaya mar waliba inay nagu soo dhacaan oo nagu bataan, maskaxdeen waa u billi garaysan tahay. Sidoo kale bii'adaan ku noolnahay waa bii'o iyaduna taas maaragtay hadii jeer ka shaqaynaysa weeyaan. Marka waa run, laakiin waxa ugu haboon mas leeyahay mindsetkuna halka uu ka iman karayo inuu qofku bedelo ka iman karayo waxa weye waa inuu qofku wacaal wanaagsan oo togan, wacaal wanaagsan oo togan waynu isku waynu hadii jeer iskula daba joogan ilaali. Sida cunnada calooshaada gelaysa ay u qaabaynayso jidhkaaga iyo cudurada kugu dhacaya iyo kuwa aan kugu dhici karaynin, sida ay uga garaysa hadba ay una fududaynaysa cudurada qaar inay kugu dhacaan,
cudurada qaar ay ku dhicinayaan u fududeyna, sida yani defense maxuu ahaa, waxaa la oran karayaa difaaca jidhku, difaaca jidhku marar badan cuntada aan cunayno unbaa xoojiya, quweeya ama daciifiya, garanaysa. Marka sidaas si lamid ah ayay maskaxdeennuna u baahan tahay difaac jireed, difaac maskaxeed baa jira ay leedahay. Mali maqlaa istaad waa lagu maqlaa si fiican raalli ahow inaan ku dhex galma jeclayn xoogaa waxaad moodaa daqaaqu inuu yaraa blurb gelinayo inuu shucaac gelinayoanugu faraan ka hadlaa ma ogtahay waa ka xumahay isku dayaya bal inaan bal meel ku ekaado marka dhimale insha allah waa aad baad umahadsan tahay inaad u baraarujiso marka waxaan uga jeeday maskaxduna waa sidaasoo kale wacaalka gelaya maskaxdaada haddaad calooshaada waxa gelaya aad aad dhugmo u leedahay aad mar walba ka fekerayso midda brotiinka midda vitaminka leh midda ma garanaysaa dhibta kuu keenaysa suntaa sidaasi lamida ayay tahay maskaxdaaduna wacaalka gelaya inputka gelaya waxa gelaya unbaa waxa kasoo baxayay noqonaysaa maskaxdaada waxa gelaya unbay noqonaysaa mashiinkan maskaxeedna wax uu ku shaqaynayo ee dhaqaajinaya wixii gala unbuu isagu kala filtar garayaa wixii gala unbuu ka shaqeeya waxa unbaa fikrada isku bedela dareen isku bedela habdhaqan kiri abuura caadaad sameeya qofka karakter markii dambe karakterkiisa sii sameeya qofka uu noqon doonona qaabeeya marka wacaalka maskaxdaada gelaya inaad u meel dayato macaalka maskaxdaada gelaya informationka aad akhrisanayso aad dhegaysanayso inaad u meel dayato maskaxdaadu si kasto maanta ay u wasakhaysan tahay haddii eraygu haboon yahayba ay maskaxdeenna u wasakhaysan tahay waa sida weel koob biya oo kale koobkan waa aragtay calcadee biyaha lagu shubtay biyaha laga dhex arkayo haddii koobka kooka biyo kooka ah lagu shubo ama biyo madow lagu shubo wasakha oo aad biyo nadiifa aad ku dulhayso ha dhowaato ama ha dheeraato biyahaasoo dhan way isbedelayaan biyo cad bay isku bedelayaan marka si kastoo maskaxdeenu cuntaa negativity iyo waxyaabo taban iyo garanaysaa habfikir xun ay uga buuxaan haddaynu information wacaal togan oo wanaagsan oo ina horumarinayo ina dhiirogelinayo positive aan ku waraabino maskaxdeena ku waraabino ugu dambeyn waxa weye maskaxdeenu waxay yeelanaysaa wax inagu ina saacida oo inagu caawiyo inaan nolosha caqabadaha faraha badan aan ka hortagno wajahno waxaan umaleynayaa ma ku sii socdaa mindsetkii baan ku dhex jiraa waxaan jeclahay ustaad inaan u yaro dhiganno wogaha yaro waktiya qaybaha dambe oo iyaguna xiiso badan aan ku yaro tuumayo waxaan rajaynayaa dadku su-aasha ah hababka loo dhisto qofku tabuhu qaadi karo si uu dhisto maan xag togan inay bidhaan yar ka haystaan wax yar oo kooban uunbaan jeclahay inaan ku yaro daro sida ustaad sheegay waxa adduun aragga qofka iyo qaabku u fikiraya habfikirkiisu dhismaa da'da 1-7 u dhexaysa wacaalkii maskaxda qofka galay ama wuxuu arkay ama wuxuu maqlay ama wixii lagu yiri ayaa inta badan saameeya intaa yar meel ku gunto sharaxaadii ustaadkan intaa kaaga qabtee meel ku gunto waxaad ku darsataa intaa mararka uu qofku tooso ustaad waxyaabaha xiisaha leh ee aad ma aragtay u taageeraya aragtida xagga korintiisa waxaa ka mid a dhowaan waxay jirtay MIT jaamacadda MIT cilmi baarisa soo saartay oo odhanaysay oo dulucdeedu waxay ahayd qofka marka keliya ee lagu yidhaahdo ma kartid ama ma qaban kartid erey xogaha niyadjabina ama xuduud xadidaya marka lagu yidhaaho mar wuxuu u baahan yahay 16 jeer oo kale oo positive ah ereyga lidkiisa ah si ugu dhaqaaqo ama at least si uu ereygaas wakti uu ku reebay u boo marka waynu dareemaynaa maaragtay saameynta ka iman karta bay-ada iyo dadka iyo deegaanka aad la nooshahay haddii maaragtay ay mar walba kaaga imanayaan dhawaaqyo taban ama afcaal xadxuduuda ku yeelaya wayna u badan tahay sida ustaadku sheegayo deegaankeena iyo qaybo ka mid a dhaqankeenu inay xadidayaan maaragtay habfikir togan inaad yeelato laakiin nasiib wanaag waxa jira waxa jirta qaacida psychology ah oo ina faraysa oo inoo iftiiminaysa 20 ka midhid ee ugu horeeya qofku marka uu soo tooso maalinkii
maskaxdiisu waa xilliga ay waa marka ay ku shaqaynaysa xawaaraha ugu sarreeya. micnaheegu waxa weeye waa marka maskaxdaadu ay ugu nugushahay inay awaamir qaadato. The first 20 minutes of your day, maalintaada 20-ka mid ee ugu horeeya waxay maskaxdaadu ku shaqaynaysaa xawaaraha ugu dheer ee ay ku shaqayso maalinta oo dhan. Marka 20-ka mid wixii aad maqasho ama aad aragto ama aad consume garayso, wacaalkii gala maskaxdaada, dareenkii gala, wixii aad aragto, wixii aad maqasho ayaa maalintaada oo dhan ruuxdeeda maamula. Marka halkaas sir baa ku jirta. Dadka habfikirka togan lii waxay isku dayaan inay maamulaan 20-ka mid ee ugu horreeya noloshooda maalintooda. 20-ka mid ee ugu horreeya qabtaan, waxayna isku dayaan inay qabtaan ficilo iyo dhaqano iyo caadooyin awood siinaya oo u bishaaraynaya oo dhiirigelinaya oo maaragtay siinaya fursado uu hankoogu ku xoogaysto. Taa waxaad uga faa'iidaysan kartaa oo soo jeedinaga ah marka ugu horreysee toosto inaad fariimo awood la isku sheegto ka hor intaanada dunyada usoo bixina inaad dunyada kuu sheegin fariimo awood loo gudumiya. Waxaa ka mid noqon karataa inaad buugaag akhrido. Buugaagta weliba aadka kuu caawinaya waxaa ka mid a kuwa dhiirigelinta iyo personal developmentka. Waxaa ka mid noqon kara audio ama codad amiyo casharo dhegeysiya oo maaragtay ku siinaya awoodo isbedel oo maaragtay wanaagsan. waxa noqon kara inaad la hadasho qof aad jeceshahay oo ku dhiirigeliya. waxa kaloo ka mid a qof kugu khasba inaad hore u dhaqaaqdo oo kuu sheega inaad maaragtay wax waxaad haysa ka weyn qaban karto, codadkaasaa ku dhiirigelin kara. marka the first 20 minutes of your day haddii aad ka faa'iidayso ood qabato, waa qaab weyn ood maskaxdaada fikir togan ugu abuuri karto oo maaragtay noloshaaduna u furfuran karto. intaasaan jeclaa iyagana inaad meel yar ku gunudo insha allah. horaan ugu soconaynaa waxay noo hadhay bliwa maxamed ow dadkiina weliba anuwan ka maseeraa dadkiina jooga bariga africa, dadkiina jooga aanu waqtigu isbabedelin waa ka maseeraa runtii. anagu marba waxaa laga yaaba waqtigaan ka cayna inay noqoto salaada subax, weliba salaadiina subax iyo waxaa isku agaagsan waqtiga ay dadku wixii ka dambeeya xilligaa salaada subax markaad tukataan ilaa iyo 8 subaxnimo waxa weeye cimiladu waa degan tahay, maskaxdu waa xilliga ay freshka tahay, ay degan tahay, xasiloon tahay, wax walba lagu shubi karayo. xilli go'an baad haysataan, xilli go'an baad haysataan. anagu marna salaada subax waxaan tukanaa 3 subaxnimo, marna waxaan tukanaa 7 aroornimo. magaraysaa marka ilaa 8 saacadoo isbedela ayaa mar walba, mar saacad baana laka jaraa, mar saacad baa laynagu daraa. marka waxaan sidaada rutiinku way ku adag tahay inuu samaysto. idinku weliba aad bay idinku fududahay inaad saacadda ugu horeysa aad xilli aad exercise garaysaan, xilli aad tukataan oo wax akhrisaan, xilli aad buug akhrisataan, xilli aad naftiina xitaa maarata aad la sheekaysataan oo qorshaysaan maalintiina, waqti fiican baad haysataan oo aan isbedelayn ma garanaysaa. marka runtii waa idinka maseernaa anagu idinka. waxaan jeclahay walaalahayna daawanaya iyo intayna east africa joogta inaan fursadaa qabsano. waxaan jeclahay halkaa inaan ugu daro istaad soo jeedin buug. waxaa jira buug uu Robin Sharma qoray oo dhowaan la daabacay oo cusub oo la yidhaahdo the 5 AM club, kooxda shanta. marka wuxuu soo urinayaa qisooyin dad guuleystay iyo caadooyinka dadka guuleystay dhinacyada kala duwan ee nolosha, natiijooyinka macnaha leh ka sameeyey nool ama hadhintaan dad hadda practically nool buu tusaaleyaal qaarkood soo qaadanayaa. caadooyinkooga ah in ay hore u kacaan, hore u kacana ay ku ladhaan inay capture gareeyaan, ay qabtaan maamulka 20-ka mid ee ugu horreeya maalintooda iyagoo hore u kacaya. marka halkaa xikmad baa iyaduna ku jirta buuggaasna. waxaan jeclahay haddii ay suuragal tahay helidiisu inaad raadsataan oo maaragtay sida ay ku suuragal tahay aad u heshaan. halkaa waxaan jeclahay inaan ku koobanno maaragtay mindsetka iyo habfikirka, waxyaabihii aan jeclayn inaan ka yara nidhaahno. marka waqtigoo xoogaha inoo yara kooban, waxaan jeclahay inaan qaybaha dambe barnaamijkeena u yara gudbo. marka haddii su-aalo iyo araa'a soo dhiibateen oo ku aadan mawduucan aan maaragtay hore u yara dhaafu, waad i yara saamaxaysaan. ustaad, waxaan jeclahay inaan wax iska yara nidhaahno iyaduna aan dhinacyo kala duwan ka yara istaagno. habfikirka qofka ayaa aynu isla garanay inuu jaangoynayo natiijooyinka qofka oo uu saameyn weyn ku yeelanayo nolosha qofka si guud, si gaarana natiijooyinkiisa maalinlaha. haddaysaa tahay xirfa, waxaa jira maanxag ama maanfikir togan oo maaragtay qofka natiijooyin wanaagsan u horseedaya hadduu helo
wuxuu u baahan yahay inuu ku kabo xirfado maaragtay qofeed oo tayada ahaanshaha qofka dhisaya. Arrimahaasi maaragtay waxaa jira maaragtay misconception ama si kale u arag aan sida maaragtay ay yihiin ahayn oo mujtamaceena Soomaaliga dhex yaala. Maaragtay nolosheeda maxaa la iga bari karaa, maxaan uga baahanahay, waan aqaanaa sidaan u noolaanayo. Marka waxaa yara jira araa aan ahayn kuwii saxda ahaa ama sidii ay runta ahayd oo ay dadkeenu ka qabaan maaragtay mujtamaceena Soomaaliga uu ka qabo personal development in general ama wixii intaa ka agdhow. Taa anoo jecel inaan in yaroo layna ku iftiimino, waxaan ku darayaa su-aasha si ay labadaas mar keliya aan u wada qabanno. Maxaa ah xirfado aasaasiya oo lagama maarmaan ah for a productive personal for a productive personality, shakhsiyad wax soo saar badan leh oo hore u socod leh, xirfadahee baan kula talin karnaa? Xirfadahee baa ugu muhiimsan oo aan odhan karnaa taa iyo taa iyo taa iyo kuwa u dhow ayaa maaragtay keeni kara shakhsiyad wax soo saar leh oo hore u socod leh. Waxaan jecla marka inaad xagga hore ka yar istaagto, xagga hore kaga bilowda ee ah conceptka ama aragtida ama si araga ay mujtamaceenu ka haystaan maaragtay horumarinta aadamaha ama culuumtaas. And of course basic psychology kuna wuu soo galayaa. Ana waxaan aad u xasuustaa tusaale ahaan markii aan dhex galay aan ku jiray culuumtan horumarinta qofka ayaa cashiro waxa jiray TV-ga kasoo bixi jiray oo maaragtay dhiirigelin u badnaa. Marka waalid baa maalin anigoo magaalada Hargeysa dhex socday qabtay qisada wa ka sheekayaa dad badanina waa runtii maqleen baa laga yaabaa. Marka wixii guud adeer soo ninkii machaachilistihii ee maaragtay xalay sida aadka u hadlaya dadka ka qosliya mati markaasaan adeer waa isagii waxaan idhahan kari waay. Marka wixii guud adeer xalkaa ka wada aniga wadku xalay oo dhan waan rafanaynay waaban ka helnayba sida maaragtay cajiibka ahayd ya u dadaalinaysa. Marka waxay sheegaysaa uun qaybo mujtamaca ka midii si uu aragooga ku aadan culumta. Marka taa waxaan jeclay inaad wax yar ka tiraahdo oo dhinacad ka yar istaagto horena ugu socoto su-aasha dambe ah maxaa maaragtay xirfado aasaasiya oo qofnimada ama shakhsiyadda wax soo saar kale maaragtay horu socod kale saldhig u noqon karoon kula talin karnaa nafaheena labadeena iyo maaragtay dadkeena daawanayo horow socosa. Maxamed adiga qosliisa waa run muuqaal baan daawaday adda kahor aad kaga warramaysay dhacdada kugu dhacday. Runtii waa run arrimahan mafaahiimta ku xeeran waxyaabaha nolosha ugu waaweyn ee qofka aragtidiisa nololeed wax ka bedela inuu wax raadsado horay u socdana qayb weyn ka qaata waxa weye mafaahiimta nolosha. Mafaahiimta noloshu qofka hadduu khalad fahmo ama ay khalal uu ka galo noloshiisa wax badan oo kamid a waaway, waayo mafaahiimtaadu waa wixii tasawuraadkaaga iyo ihtimaamaadkaaga iyo nolosha saad u eegeysa oo dhan saameynta ku lahaa weeyaan. Marka mafaahiimta waxyaabaha inuu qofku noloshiisa horumariyo waxyaabaha negativeka waxka negative connotation baa ku xidhan hoosta. Inta badan dadku qofku wax u dhiman yihiin ama aan dhammaysnayn ama wax ka dhiman yihiin unbaa wax isu kordhiya dadka fikrad noocaasaa jirta. Oo ana maxaan iga maqan, ma cilad baan leeyahay, ma iin baan leeyahay, yani self awareness ka inagu yar. Sheekh ilaah asoo daayay Sheekh Salmaan Alcawda ayaa hadda kahor dhalinyaruhu lahaa qof waliba ceebihiisa ha qoran moogta. Markaasuu wiil wiilashi ka mid ahay meesha fadhiyey baa ogu arkay iska fadhiya oo isagu waxba aan qorin. Markaasuu yidhi yahaada adigu maxaad wax u qori leedahay oo ceebaa ku qori leedahay. Markaasuu yidhi ya sheekh anigu wax ceeba anigu aan leeyahayba maba hayaba. Markaasuu ugu yidhi anaa kuu bilaabaye ku dar ceebtaada koowaad waxa weeye ceebahaaga ma taqaanid ceebahaaga ma taqaanid anaa kuu bilaabay halkaa ka bilow ma garanaysaa. Marka arrimaha ugu waaweyn dee ku xeeran wax waa inuu cusub yahay qofkuna insaankuna alinsaanu caduwan bima jahil baa la yidhahda. Qofku wuxuu aqoonaan u lahayn jahil ka yahay wuxuu arkaa wuu la dagaalamaa. Marka taasaa keenaysa waana wax inagu cusub galbeedka
boqolkii sano ugu dambeysay wuu ka jiray. Caalim Islaam xitaa way naga horeeyaan, Dr. Ibrahim Fiqiyo, Dr. Taariqa Suweydaan, iyo rag lamid geeyey. Marka inaguna way nagu horeeyano, waxaan idhahdaa derbigii ugu horeeyey, derbigan jebiyey, maxaa la odhan karayaa, Napoleon Hillkii Maraykanka iyo Dr. Ibrahim Fiqigii maogtahay Caalim Islaam, anaga kii Soomaaliyeed Maxamed Baaba Nooc, waayo derbiyo runtii waaweyn baad noo jebisay. Oo runtii abaal weyn aan kaaga hayno. Marka arinta waxa weeye, runtii mafaahiinta khaldan baa ku xeeran oo u baahan dadka inaan horta mafaahiinta khaldan aan ka saacno, haddaan doonayno inaan anagu ka ahaan dadkan dee doonaya inay ummadda naftooda iyo nolosha dadka kaleba ama dhalinyaradan jiilkan 170-ka ah ee la doonaya mustaqbalka dalkooda inay hantaan, dadka doonaya inay saameynta ku yeeshaan, wax ka bedelaan, anaga hawshaas aynoo taala. Waxaa inoo yaala intaanan waxaanan ka hadlayna inaan ka hadalba inaan horta mafaahiinta ku xeeran qofku noloshiisa horumarin karayo inaan khalad saano, taas horta ina sugeysa. Qofba qofka intuu ka fahmi ogyahay inuu u baahan yahay personal development ayay noloshiisa ku horumarsanta. Qofba halka uu tareenka kasoo qabsado ayay horumarkiisuna ayuu kaga xiran yahay. Xirfaduhu runtii aasaasiga u ah qofka runtii aad bay u tiro badan yihiin. Mid walbaad soo qabato waxaad is leedahay walaahi ta kale ugu muhiimsan. Marar badan meelaha aan ka eegna xirfadaha qofka muhiimka u ah, waxaa laga yaabaa leadership skills waaweyn, meelo waaweyn inuu qofku ka fekero, mid business, mid halkan arrimahan. Laakiin meelaha ugu sokaysa ee ugu fudud waxaa layidhi naf, adduun inta la carbiyo naf baa ugu caynaan adag. Ta ugu adag waxa weeye xirfadaha aad naftaadan ku hogaamin karayso, midaada naftaadan ku kuusay. Marka waxaan isleeyahay xirfadaha ugu muhiimsan waxa weeye focuskaaga, halka aad diirad saaryadaadu, halka aad saarayso, waa inaad xirfada aad si fiican aad u taqaano, aad naftaada ugu adag tahay inaad halka aad doonayso diirad saaryada halka kugu habboon. Waxaa layidhahda wax kasta oo aad focuska qofka uu saaro ama diirad saaryadu way ballaarataa. Marka halka aad diirad saaryada saarayso ee muhiimka ku ah, aad bay muhiim u tahay inaad barato diirad saaryada. Maanta waxaa layidhahda waa the new currency, waa lacagta cusub ee dunida. Waayo focuskeena ama diirad saaryadeena waxa weeye intaasoo malaayiin kambani ayaa ku tartamaya si attentionkeena u kala qaadan lahaayeen. Attentionkeena maanta wax laga ganacsado, Facebook muxuu dhisan yahay attentionkeena weye, attentionkeena ka ganacsadaa YouTube, attentionkeena ka ganacsadaa any website oo maanta jira caalamka, any xayeysiis maanta la sameeyo, malaayiinta lagu bixiyo, qolo walba waxay isku dagaalaysaa attentionkaaga si ay u qaadan lahayd. Attentionkaaga adigu saad u maamaareyn lahayd ee aad meesha ugu habboon aad u dhigi lahayd waqtiga ugu habboon si aad uga faa'iidaysatay ugu ballaarato waxaad u baahan tahay inaad focuska saarto, taa weeyaanta ugu horeysaan isleeyahay. Waxyaabaha waaweyn taas weyta u adeegaysa, wax kastood noqon karayso taa weyta u adeegaysa. Arrinta labaad, inuu qofku yeesho xirfadda yooldhigashada. Xirfadda yooldhigashada weliba aad may muhiim u tahay. Haddadan waxaan idinku dhiiragelinayaa inaad Ustaadi Maxamed channeladiis haddaad kaga warramayo sida xirfadda loo dhigto, sida xirfadda yooldhigashada oo kale, channelkayga YouTube-ka Mubaarak Hadi oo kale, kuwa kale haddaad heli karaysaan luqad carabiya iyo mid ingiriisi midaad ku akhrisaanba. Sanadkan xilligan maanta gabaabsi waxaan joognaa 28 December baan joognaa, sanad cusub baa inagu soo foolle, ilaa January 15-keeda waxaad u baahan tahay sanadkaa wixii aad uga faa'iidaysan lahayd aad doonaysa inaad gaadho ee ahdaafta guud ee tashanta sano, ta 10-ka sano, ta 20-ka sano, ta nolosha oo dhan waxaad doonaysa inaad hirgeliso wixii u adeegayay sanadkan inaad bilowdo, haddaadan sanadihii horeba aadan soo bilaabin. Marka xirfadda yooldhigashada aad bay muhiim u tahay. Qofku siduu ahdaaftiisa u dhigan lahaa, siduu u qoran lahaa, siduu u dabageli lahaa, siduu u furdaamin lahaa, arrimahaas aad bay muhiim yihiin. Arrinta saddexaad aan ku dari karaya waxa weeye personal responsibility. Adigu saad mas-uuliyad naftaada uga qaadi lahayd waa wax la bartay weeyaan. Waa waxa ugu adag inaad naftaada mas-uuliyadaad ka qaado. Self awareness, qofku inuu ogaal u yeesho fikradahan haddaan ka warrameynee tabnaa. Qofku waxaa la yidhahdaa maalinkii wuxuu ku fekeraa ilaa 60,000 oo fikradood oo thoughts baa maskaxdiisa kusoo dhaca. 60,000 70% ilaa 80% culummada waxay leeyihiin waa negative, way taban yihiin. Fikradahaaga marka saad u daawan kari lahayd ama mindful ama khushuucda ku baro ama meditation ku gal ama si kale adigu isugu fiirfiirso, fikradahaagan taban saad isaga qaban lahayd, dareemadaadan laxawiyadaadan saad u garan lahayd meesha cadhadaada ka timaado, murugadaada meesha ka timaado, muudadkaagan waxba bedela, meeshaad saad u baran lahayd xirfad self awareness. Waa xirfad ballaarin weeye kole Maxamed iyo
umaleynayaa inay brograma idinku hayaan idinla wadaagi doonaan insha allah mustaqbalka dhow. Hadaanay hadda diyaar ahayn self awareness, waxaan umaleynayaa waa xirfadaha ugu waa halkay ka bilaabato. Haddaadan is-aweyn halka aad taagan tahay iyo xaaladaad aada warwahayn oo caadaadkaaga kuwada taban aadan warwahayn oo kuwada togan ee horumarka ku kordhin karaya aad u baahan tahay aadan warwahayn, waxa kaa maqan iyo waxaad haysata aadan warwahayn, xirfadahaad leedahay iyo kuwa aad kaa maqan aadan warwahayn, arrimahaasoo dhan self awareness inaad ogaal naftaada u yeelato, naftaada aad barato waa cilmiga ugu adag. Si aad maadka u barato waa hawl adag, sooma physicska inaad barato anigu waxaan ku soo qaaday dad baa laga yaabaa inuu dee culumta humanitiska inay ku adag yihin, laakiin anigu culumta igu adag baan sheegaya. Culumta igu adag waxa weeye maadka iyo chemistry-ga iyo physicska iyo ma galo waxyaabaha natural science ku saabsan, waxyaabaha social science-ka ay fudud. Marka waxaan ka wadaa hadalka waa igu ku dheeraaday xirfadaha qofka waxa siduu u barto wuxuu u baahan yahay xirfado inuu kasbado learning skills oo qofku siduu u baran lahaa. Waxana xirfada marka ugu adag waxa weeye nolosha ugu adag waa naftiisa siduu u baran lahaa oo self awareness-ku ay u tahay waxa ugu sarreeya. Waxaan idhaahdaa ma arag ama ma aqaano aqoon ka ballaaran kana gundheer kana adag aqoonta uu qofku naftiisa u yeesho, mana arag wax ka qofka awood badan qofku marka uu u dhaadhaco kunuusta iyo hibooyinka kunuusta ku dhex kaydsan gudaha laftiisa, yacni qofku marka uu helo wax ka awood badan qofkaa wax ka awood badan anugu maan arag, qof u dhaadhaca gudihiisa waxa ku jira iyo awoodaha uu leeyahay ilaahay ku dhex keydiyey, qofka u dhaadhaca ee qurxiya ee maaragtay siduu maxamed tilmaami jiray maaragtay dambaska iyo busta iyo ka qaado oo ma garanaysaa qurxiya, qofkaa wax ka awood badan maan arag. Aqoon ka adagna maan arag qofku inuu aqoon isagu isu yeesho naftiisa inuu u dhaadhaco. Qofku waxaa la yidhahdaa less than 1% buu iska yaqaanaa, less than 1% ayaa naftaada ka taqaanaa. Marka saddexdaasaan kusoo koobaya way fara badan yihiin. Kow maxaan idhi focus, qofku inuu diiratarihiisa halka u dhigayo iyo siduu isaga xakameyn lahaa diiratarihiisa dagaalka lagula jira ee caalamku maan dagaal kula jira ka ganacsanayo siduu halka ugu haboon iyo xilliga ugu haboon u saari lahaa, iyo personal responsibility. Arrinta labaad waxaan idhi waa self awareness. Waa laga yaabaa inaad islahaydeen wax waaweyn buu sheegi doonaa, laakiin kuwan haddaad lahayn kuwa waaweyn loo gudbayo ma malaynayo. Exactly, sidaad aad baa umahadsan tahay. Waa runta waxaa la yidhaahdaa markaad waxyaabaha aasaaska maaragtay dar yeesho, waxyaabaha khasabka ah inaad qabata iyagaas dar yeelaya. Marka haddaanad seeska dhisin oo gurigu kuma dhismayo, marka waxaa jira xirfado ay khasab tahay inaad samayso si waxyaabaha waaweyne ay iyagu isku furfuraan oo suurtagalahaansho ugu soo dhawaado. Marka ustaad aad baad umahadsan tahay. Anigu waxaan jeclahay laba shay iyo mid ii raacda inaan idinku daro. Labadaa shay waxa weeyaan xirfada aadka iyo aadka si degdega noloshaada u bedeli karta, aan isleeyahay shakhsiyad waxtar leh oo productive oo horusocod la wadisi karta, waa in aad wax akhrido. Xirfada akhrisku waa xirfadaha maaragtay qofka qof ka dhiga ee ahaanshahaaga iyo dhadhanka qofnimadaada macaaneeya, ee maaragtay ogaalkaaga iyo wacaalkaaga dhisa, ee maaragtay adigana ku geliya dareen nolol jacayl. Mashaakilaadka jira waxyaabaha u salka ah waxaa ka mid ah qofkoo nolosha xiisaynin, xamaasadii noloshii noolaanshaho xoogaha yar oo qofkii caqabadaha badan uu arkaya ay yare ilowsiiyeen in noloshu ay leedahay xiiso iyo xallad, noolaanshuhuna uu xallad leeyahay. Marka haddii aad rabto muujado maaragtay intaad arkaysa ka gundheer oo adiga adduunyo kale oo wada suurtagala ku tusa, akhri buug, buugga la saaxiib. Markaad sii seexanayso, waxa ugu dambeeya isha aad u aragtaa ha noqdo qoraal. Markaad soo toosto waxyaabaha maaragtay ugu horreeya samaysana, ha noqdaan maaragtay qoraal. Waa caado dadka maaragtay natiijooyinka wanaagsan helay ama haysta ay leeyihiin. Arrinta labaad ee muhiimkii waxa weeyaan inaad xidhiidhadaada ka fiirsato, waayo cilmi baarisyadu waxay noo soo bandhigayaan tayada noloshaada, farxadda noloshaada aad ku haysato iyo tayada noloshaada waxa jaangooya qualityga xidhiidhadaad leedahay. 80% boqolkiiba 80 xidhiidhadaad leedahay baa ka mas-uula state-ka ama xaaladda ay noloshaada ku sugan tahay. Marka xidhiidho hoos ku haya oo maaragtay ku caburinaya oo aan maaragtay ku dhiirigelinayn oo aan suurtagal ku kala hadlayn oo aan kugu qasbayn inaad si hor lagu fikirto oo dhiiran, waa maaragtay xidhiidhada kula xadhaya. Marka
xidhiidhada samaynaysana inaad u dugmo lahaato oo maaragtay aadka ama xirfadda ama maaragtay tabta la xidhiidhka dadka iyo making the most out of people. Qof kasta oo aad xidhiidh la leedahay si uu xidhiidhkaasi u noqdo mid adiga kuu shaqeeya, more importantly inay isaga u shaqeeya, oo aan maaragtay labadiinu maaragtay aydaan isku dhiman. Macalinkayga wuxuu yidhaahdaa erey dhinac qosola, laakiin xikmad weyne ku dhigan tahay oo ah miyaad wada dhimanaysaa mise miyaad wada are you dying together or are you living together? Most of us we're dying together. Qofba maaragtay xidhiidhadaynu leenahay soo gelinaya maaragtay mashaakilaad badan, qofka kalena wuxuu ku khasbanaanayaa inuu mashaakilaadkaas agunala macaamilo. Marka dhammaantay wayn isla degeyna. Marka waxaan fuulaynaa doontii calaacalkee maaragtay ay ka dhuntay iyadoo badweynta gudaheega ku jirta meesha u socota. Markaasa inaan taa u noqon xidhiidhadeena inaynu u yeelano xirfadda xidhiidhada wanaagsan ee waxtarka la dhisideeda inaynu yeelano. Ta saddexaadan isleeyahay waa muhiim, iyaduna ustaadka runtii sheegay oo ah maaragtay ta aasaaska koowaadba u ah oo ah is-aqoonsi iyo isgarasho. Markastood naftaada aqoonteeda iyo garashadeeda kusoo dhawaato, waa markastood kusoo dhawaato clarity-ga maaragtay caddaanta inay wax kuu kala cad yihiin. Marka clarity markaad heshay wax kuu kala cad yihiinna awood baad haysataa, waxaad haysataa awooddii dooha, waayo waxa iftiin badan baad haysataa, waxaad ogtahay meesha kuu fiican iyo meeshan kuu fiicnayn. Intaasaan jeclahay inaan ku dhaafo qodobka isaguna ah maaragtay xirfadaha uu u baahan yahay. Naftaada intaad aqoon u leedahay unbaad hagi karaysaa. Exactly. Umada waad aragteen oo markii gumaysigu markuu inoo imanayay rag buu inaga soo hordiray uu iska soo hordhac ahaa oo ina daraaseeyey oo sanawaad inala joogay oo Rachel Burton iyo rag lamid ay lahaayeen. Marka umadaa si loo xukumo oo loo halkii la doonayo loo geeyo waxay u baahan tahay kolkor in la daraaseeyo. Marka waxaan tusaale ugu soo qaadanaya adiguna haddaad u baahan tahay nafta inaad kaxayso oo kob cusub la aad u hogaamiso, you have to know iyadu waa inaad taqaani. Aad iyo aad wamaadsanta ustaad. Waxaan jeclahay inaan iyadana ku sii yaro socono maaragtay oo inagoo qaybihii ugu yaraa dambeeye ugu xiisaa badnaa joogna. Si guud noloshani hogaamin bay kaaga baahan tahay. Ustaad, waxaan jeclahay waxaad moodaa dadka qaar waxay noo soo report garanayaan in dhinac kamaradu ka hayso oo dhinac adu yara jajeedho qayb ahaan ku arkaan. Marka haddii dhinaca kamaradaada dhinacaaga midigta aad kamaradaada u yara badiso fiicnaan lahayd. Midigtayda sidaa miyaan ku khalday kamaradu waxay may dhinaca kale actually taali ah dhinaca midigtaada ha u badan dhinaca midigtaada u badi space. Ha, excellent, excellent. Halkaasaynu ka sii soconaynaa. Marka inagoo qaydihii ugu dambeeyay ku jirna, runtii waxaan jeclahay inaan one more time idin xasuusiyo maaragtay inaad fariintan dadkeena la wadaagtaan oo maaragtay aad fariintan ay noo baahdo si faa'iidadeedu inoogu baahdo oo mujtamaceena iyo walaalaheen uga faa'iidaystaan, inaguna aan u kala faa'iidaysano. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan idinku dhiirigelinay inaydan dhegeystayaal maaragtay daacada u noqonay weydiiyayaal daacada iyo maaragtay falanqeeyaalna noqotaan oo maaragtay waxyaabaan ka hadlayna haddii si kale oo ka duwan oo aad u aragto ama aad u garanaysa jiraan soo hordhigto. Dadka qaar baa ustaad intaan hadlaynay waxay soo qorayeen bugaag aad iyo aad u fiican iyaguna oo maaragtay buugta noocaas oo kale way ku caawin karaane akhriya dadka kulahaa maaragtay iyagana waan intaynaan tegin baan jecelhayn commentskan jeclahay ina iyaga laftigooda iska akhristaan si ay maaragtay iyaga laftigooda wax u kala bartaan. Waxaan jeclahay ustaad waxa qaybii ugu dambeeyay inagoo ku jirnay inaan yara dul istaagno mawduuca ah maaragtay nolosha qofka haddii ay tahay mid sidii aad sheegtay markii bilowgii barnaamijka, mid statico joogta ama habfikirka maaragtay fixedka ah, saasaynu u yara badan nahay qofka markay caqabado kuwii soo yara noqnoqdaan maaragtay caqabadaha fursado uu ku bedelo ama cid ku challenge garaysa ama maaragtay uu waayo fariimo awood badan oo ku riixa inuu wajaho caqabadahaasi markaanay jirin, waxa yaro abuurma dareen nam oo kale ah, dareen kabuuya oo qofkii uu iska yaro xamilay
أو أنت يرو كرة حيستي وأمنك كنت ريامي يتوقع مارك تاي كومفورت تون كينو شوقو أنت آمنو أو سوقو فرصة دي مركي تماتو وسببتا مالين أمبان وحا قبان دورا مالين أمبان وسببتا إريقا سوقو بدن يخي عينو نرحنو مالين أمبان مارك تاي مارك تاي وحا قبان دورا أما مالين أمبان وحا سيسورة قل دورا أما وسببتا مالين أمبان نسوقنو ee ay u sii yara dhammaanayso dareenkii samaa ee odhanayay waa inaan maalinta iyo maalinta qabtaa ama maalintan aan qorsheeyay inay hawshaasi aan wax ka qabto marka waxaan jeclaa iyadoo halka aynu dul joogno in aynu walaalaheen siino liis what's your waa maxay saddexdaada buug must ay ku tahay inuu akhriyo qof kasta your must read three books. You must read three books. Sada xad buug ay khasab tahay in in waqf akhriya. Sada xad buug yadoon lahay well. Sada xad buug baan jeclahay inuu ku bilaabo qof raba inuu naftiisa transform garay uu dig isbeddel maaragtay. Naam, iftiin isbeddel uu degdega inuu dareemo. Sada xad buug baan u soo jeedinayaa. Waxaa laga yaabaa ustaad inay buug badan oo maalay u socota su'aasha. Haa ustaad. mid waxa weeye horta buugan mindset qofku inuu akhriyo buugan hadaan idiin tilmaamayay waa masrid daraasaad badan baa ku jira qof waxaa laga yaabaa inuu ku caajiso laakiin waa buug yaroo kooban oon umaleynayo 200 buug meelahaasa Carol Dweck baa qortay Oxford la soo wadaagi doona haduu ilaahay haday cid haysa xitaa jirta nagu soo nala soo wadaagto waa buug yaroo kooban buugga wuxuu ku tilmaamayaa in waxa dadka kala kaxeeya ay tahay mindset qaybo badanna way ka hadlaysaa oo hadday businesskii tahay hadday nolosha qaybo badan kala duwan oo nolosha ayay ka hadlaysaa buugga labaad ee aan tilmaami karayo waxa weeye xilligan weliba aynu maanta joognana laga maarmaana inuu qofku akhriyo oo qayb un ka mid ah noloshana xidhiidh la leh laakiin qaybta waxa laga yaabaa nolosha waa hagaag waxaan u malaynayaa inuu ustaad mubaarak uu inaga baxay oo maaragtay uu khadka ka yara baxay waxaa laga yaabaa in ciladii jirto marka waa soo laaban doonaa ustaadku waxaan jeclahay in okay ustaad mubaarak waa inaga yara baxay waan maaragtay waxaan jeclahay inaan anigu sii wado intuu ustaadka inoo soo noqonaya kooxdeena farsamadeena caawinaysay baan jeclahay inay halkaa kasii wadaan iyaguyo inay ka shaqeeyaan in ustaadka soo noqdo marka intuu ustaadka soo noqonayo anigaa sii wadi aniguna sida ustaadka aan u weydiiyey su-aashaas oo kale igu socotaa waana runtii su-aal muhiima oo aan jeclahay inaan aniguna idinla wadaago buugta aan u malaynayo in isbedel iftiin isbedelo saansaan isbedelo hor le uu qofku dareemi karo markuu akhriyaba mid waa kan buuggan waxaa qoray Dr. Phil waxaa la yidhaahdaa waxa laga yaabaa kamaradu inay dhinaca kale idinku jeedinayso ma hoba in uu toos idinku muuqdo buuggan waxaa qoray Dr. Phil waxaa la yidhaahdaa Self Matrix ma aragtay wuxuu ka hadlayaa si kooban wuxuu sharaxayaa creating your life from inside out in noloshaada aad kasoo bilowdo gudahaaga inaad kasoo bilowdo si dibadda aaduna isku bedesho ayuu ka hadlayaa marka wuxuu kaga waramayaa safarkiisi ishelida wuxuu kaga hadlayaa waxyaabihii ku caawiyey inuu ishelo isagu Dr. Phil qiso cajiib u leeyahay
oo maaragtay dhinacuu u socday markii hore iyo sidii isku waayey iyo xanuunka iyo kadeedkii lahayd inuu dul joogo safar aan safarkii uu ka midha dhalin lahaa ahayn. Badankeenina waxaad moodaa inaynu u badannahay inaynu joogno shidad aanay nagu hogaaminayn meeshay nagu weyn ama meeshaynu natiijo horle ka keeni karno. Marka buuggan waan jeclahay ani, buugaagta aan aadka ii bedelay qaraaro iyo go'aano aad u waaweyn oo masiiriya oo nolosheeda ku saabsan inaan gaadho ii fududeeyey. Waan jeclahay, waa buugaagta aan soo jeediyo ee aan jeclahay in maaragtay uu qofku akhriyo. Marka buugga haddii aad heli kartaan waan jeclahay. Waxaa la yidhahaa Dr. Silva qoray, waa Self Matrix, Creating Your Life from Inside Out. Marka haddii aad maaragtay buugga marun ay suuro gasho inaad akhrido, waxaan jeclahay inaad maaragtay inaad ila soo wadaagto maaragtay in yaroo kooban oo ku saabsan waxyaabuhu kaa bedelay iyo waxyaabuhu kugu dhiirigeliyey iyo waxyaabaha aanad ku raacsanayn ee adiga kuu shaqayn waayey intaba. Waxaa kaloon jeclahay buugga labaad in isleeyahay qofka isbedelo qayraxada ayuu fahamkiisa nololeed iyo qeybaha kala duwan ee nolosha ku kordhin karaa. Waxaa isaguna ka mid oo aad iyo aad u muhiima. Buuggani waa It's About Mindset, uu ku saabsan yahay habfikirka, uu ku saabsan yahay adduun aragga ku aadan shaqada, shaqaalanimada, iyo loo shaqeeyanimada, iyo lacagta, iyo baraaraha, in general prosperity ga waxa. Buuggaasna waan jeclahay, waa buugta aan jeclahay in qof kasta once in his life uu akhriyo. Buuggaasina waxa weeye, waad garanaysaan hadda igama agdhowo, waa inaan kacay noqonaysaa, laakiin waan idiin sheegi, buuggaas waa Rich Dad and Poor Dad. Marka waa aabihii qaniga ahaa ee hodanka ahaa iyo aabihii faqiirka ahaa. Marka buuggaas runtii waxa ku duugan aqoon hor leh oo ku aadan maaragtay aqoon hor loo ku aadan dhaqaalaha, shaqada, shaqaalanimada, iyo aragtideena ku aadan shaqada. Maxaa inagu khasba inaynu shaqeyno, iyo aragti nuuceeya hagaysa waxaynu qabano. Qiyaastii qof kasta inaga mid uu shaqeeya oo maaragtay waa laasim si noloshaadaad uga adkaato inaad hayso waxaad ka soo saarta noloshaada. Marka marar badan fahamka inagu hagaya soo saaridda waxaan ku noolnahay waa wax inaga xuduud inagu ah oo saamaxaya inaad mar walba ahaato qof waqtigiisa la leeyahay, qof maaragtay aan xornimo dhaqaale marnaba gaadhin intuu nool yahay, qof maaragtay ku jira maaragtay is-erged jiir, sida uu qoraaga buuggu Robert Kiyosaki ugu yeedhay rat race, xuuraan jiir oo kale. Kaasna waan jeclahay. Waxa kaloon aad iyo aad iyo aad u jeclahay isaguna maaragtay oo mas red aniga ii ah oon soo jeedin lahaa, si aad iyo aad u soo jeedin lahaa, Awaken the Giant Within, buugga Tony Robbins uu qoray, toosi maaragtay wax weyne adiga kugu jira, oo isaguna runtii buug awood badan oo maaragtay wax badan ka bedelaya is-aragga qofka, sidaad aduu isku aragto, eed isku qiimeyso, iyo maaragtay sidaad adduunka u aragto. Waayo sidaad adduunka u aragto waxa ka mas-uula si aad isku aragto. Markaad is-araggaaga iyo saad isku qiimeyso iyo intaad isla leegtahay ay dhisan tahay, ay hagaagsan tahay, ay tahay si maaragtay kuu qalanta markaad isku aragto eed worstkaaga iyo qiimahaaga aragto, markaasuun baad si saxa oo feero oo runa u arki kartaa dhacdooyinka nolosha iyo nolosha. Marka buuggaasna waan jeclahay inaad one more time aan ku celiyo magiciisa, Awaken the Giant Within, waa buugga Tony Robbins qoray, waa buug isaguna fariin awood leh sida oo maaragtay la yaab leh. Kaasna waan jeclahay. Marka aniga saddexdaa buug baa ii ah, saddexda buug ay khasab tahay inuu qof kasta akhriyo. Kaadiya aan eego. Okay, intaasaa marka saddexdaa buug baan jeedinayaa. Ustaad Mubaarak, waxaan filayaa inaanu ciladaha farsamo weli ay ku yara daba dheeraadeen. Okay, weli waa la raadinayaa ustaadka. Marka ciladaha waan ka soo rakabanaynaa. Marka inagoo gabagabadii barnaamijka joognay, intaanu Mubaarak kiigu soo noqon, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago waxyaabaha aynu ka hadlaynay ahaa mindset-ka qofka iyo siduu qofku u fikiro, uu maaragtay adduunyada u arko, iyo qaab fikirka qofka
maaragtay sida loo dhisi karo, sida loo dhisi karo xirfado nololeed oo qofka hore u kaxayn kara oo u sababi kara inuu libin iyo natiijooyin waaweyn ka gaaro noloshiisa, u saamixi kara inuu noloshiisa ka adkaado isagu darawal ka noqdo, iyo si guud inuu nolosha ka noqdo qof maaragtay natiijooyin hor leh oo dadka kale tusaale iyo maaragtay halhays u noqda, uu dejiyo standard sare oo maaragtay dadku ku hirtaan. Waxyaabahaas aan ka hadlaynay oo dhan waxaanu idinku soo ururinay program kooban oo aan u bixinay horusocod personal leadership, maaragtay aqoonta hogaaminta qofeed ee horusocod aan ugu magac darnay, oo maaragtay socon doonta 8 week oo ka bilaabmaysa January bishan inagu soo foolay dhowrka maalmood ka aadheen dhexdeeda bilaabmi doona. Barnaamijkaas aan iskugu kiinsoo ururinay, barnaamijkaasina waa barnaamij waxaanaan ka hadlaynay iyo xirfadahan iyo aqoontan aan ka hadlaynay aad ugu baahan tahay si noloshaadu isbedel kayraxada u gaadho. Ma aragtay waa barnaamij wax weyn kaa bedeli doona runtii. Barnaamijkaasaan kusoo ururinay waxyaabahan aan ka sheekeysanaynay anigiyo Mubaarakba. Waxaan jeclahay barnaamijka inaad fiiro gaara u yeelataan oo aad ma aragtay eegtaan oo aad isku diiwaangelisaan oo barnaamijka aad ka faa'iidaysataan. Waxaan ku jirnaa xilli sanad soo dhammaaday, sanadna bilaabmi rabo. Haddii sidii sanadkii hore aad soo ahayd aad ahaato, waxaad helaysaa wixii aad heshay sanadkiina soo dhaaf. Haddii se aad bedesho sidaad u fikirtay, waxaad qabatay, waxaad akhriday, ciddaad raacday, ciddaad la saaxiibtay, iyo xirfadahaad baratay, iyo sidaad adigu isku aragtay, iyo sidaad adduunka u aragtay, haddaad bedesho, run ahaantii waxa isbedelaya xilligan xilligeyga sanadka 2019 ee bilaabmaya markuu sii dhammaan rabo. Xilligan xilligoogo kale waxaad haysataa natiijooyin ka duwan natiijooyinkii hore dhashay. Marka barnaamijka horusocod personal horusocod leadership program waa barnaamij 8 weeks socon doona, January dhexdeeda ka bilaabmi doona. Maasha allah ustaad Mubaarak baa soo noqday. Soo dhow Mubaarak. Haraale aad waa dabkii waa iga dhacay inuu jaajar igu jiran weysa jaajarkun iska dilsanaaba dabkii waa iga dhacay. Raalli aad inshaallah. No problem. Waqnayd waxaan la wadaagay buugtii aanan u soo jeedin lahaa, waxaan sidoo kale la wadaagay barnaamijkeena horusocod leadership program, barnaamijka hogaaminta nafta iyo noloshaada ee horusocod oo aanu tamar badan iyo cudud iyo aqoon badan gelinay si isbedel wanaagsan oo horusocod kugu sababa uu maaragtay ay u helaan dadkeenana daawanaya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Marka barnaamijka horusocod leadership haddii aad rabtaan in ay isu diiwaangelisaan oo maaragtay maaragtay ka qayb gashaan oo ka faa'iidaysataan xikmadda iyo aqoonta kuugan ee aan idiin soo diyaarinay, waxaanu idiin soo dhex dhignay bejka hadda Somali Coaching Academy ee aad hadda kala socotaan liveka. Waxaan jecelnahay inaad ka faa'iidaysataan marka barnaamijka wuxuu ku jiraa registration-ku. Waxaan jeclahay live video-gana hadda daawanaysaan ayaan hostiisa binid idinkaga dhigaynaa oo maaragtay hostiisa uu soo gali doonaa oo halkaasa kala socon doontaan. Boosta ugu dambeysa ee hadda Somali Coaching Academy waa link kuu xagaya barnaamijka horusocod leadership program. Maaragtay aan ugu talagalnay inuu saameyn weyn kuu horseedo. Marka ka faa'iideysta maaragtay barnaamijkaasi aanu idin seegin. Waaniga hadda idin soo boosgareeyey. Waxaan jeclahay tiimka kale ee inala shaqeynaya inay hadda boosta ku celiyaan ay u dhigaan. Marka ustaad soo dhowo mar kale, waxaan kala hadlayay waxyaabihii aan ka hadlaynay ee ka sheekeynay iyo aqoonta iyo xirfadaha iyo kasmooyinka aan lahayn waa khasab inuu qofku xalo si uu nolol hore u socotaa oo waxtar leh oo isaguna ku raaxaysta dadkana u faa'iideysa u helo. Inaan kusoo ururinay horusocod leadership program oo maaragtay barnaamij 8 week socon doono January dhexdeeda ka bilaabmaya, inay si diiwaangeliyaan ka faa'iideystaan fiiro gaar u yeeshaan. Marka ustaad Mubaarak, waxaan jeclahay inaan kusoo noqdo conversation keena intaynaan gunaanadin maaragtay barnaamijkeena. Saddexda buug ay khasab tahay inuu akhriyo qof walba ee kuugu horeeya ayaan jeclahay inaan maqlo, inkastoo intaydii sii dhammaystayba adigana aan jeclahay inaad maqasho. Saddexdii maxay ahayd dadna ugu celisid? Taasa ugu horreeya ustaad, kan waxa la yidhahda marka wuxuu falanqeynayaa mawduuc xiiso loo ah creating your life from inside out. Actually waa intii aan ka sheeganayna maanta.
in gudahaaga aad soo dhisto, is-araggaaga soo dhisto, mindsetkaaga soo dhisto, kadib aad nolosha caadiga u timaado adigoon dhisnayn inaan noloshu kusoo dhaweysanayn. Marka ustaad wuxuu kaga hadlayaa buuggan safar aad u xiiso badan oo uu galay, safarkiis helidiis uu kaga sheekeynayaa safar aad u xanuun badnaa oo isaga oo isla uu safar dheer galay, waqti badani ka baxay maaragtay 17-18 years uu ku lumiyey safarkaasi uga midha dhaliyo, markuu natiijooyinkii safarkaa gaarayna uu dareemay inaanay ahayn sii uu raadinayay, marka haddana safar kale uu soo bilaabay. Marka waa buug inaad hesho aad kaaga caawinaya oo maaragtay inaad self discoverygii ustaad mubaarak ka hadlayay wax weyn ka taraya. Buugga labaad ee soo jeediyey wuxuu daaran yahay xagga shaqada iyo fahamkeena camalka ku aadan, waa buugga Rich Dad Poor Dad. Aniga buuggaasi wuxuu yahay my top books, one of my top books. Waxaa kaloon buuggeyga saddexaad ahaa buugga Tony Robbins uu qoray Awaken the Giant Within, oo isaguna kaga hadlayo maaragtay rabaha uu qofku ku baraarujin karo maaragtay kartiyaha iyo weynida qofka ku duugan ee uuna daahfuri karin, una isticmaali karin ilaa uu isagu soo kala dhammaado shaksiyadiisu, oo uu isagu maaragtay waxyaabo badan oo caado oo saaran wax weyn uu gaari karaa ma noqon karo ilaa uu ka rogo caadkii daaha aanu manfacaadsan karin. Marka kuwaasaan la wadaagay, waxaan jeclahay kuwaagii inaan maqlo kadib aan gunaanadka barnaamijka ugu jahaysan. Horta intaanan u gelin, waxaan jeclaan lahaa walaalow inay barnaamijka aad la wadaagteen, aad waqtiga geliseen, runtii inay ka faa'iidaystaan oo ay iyaguna dhiiragelin naftooda ay ku dhiirageliyaan oo ay barnaamijka ka faa'iidaystaan, idinku dadka yacni howlwadeenada barnaamijkan ay dhiirgelin u noqoto. Shan ilaa lixdii sane ugu dambeysay, meelo waxaa jiraan aan bil walba lacag ka bixiyo oon waxyaabaha dadkeenu aanay aqoonta badan u lahayn bay ka mid tahay, aanay ka faa'iidaysan fursadaha maanta yaalla. Online educationku maanta waxa weeye waa fursad guriga ku taalla oo aad sida aad doonayso aad isugu qaabayn karayso, sida aad doonayso aad isugu qalabayn karayso. Marka runtii waxaan dhihi lahaa arrin aad uga faa'iideysta galbeedka hadda anigu aan joogo, aad bay dadku uga faa'iideystaan. Monthly subscription ay bixiyaan, aniga hadii la hadlay ilaa 7 meelood baan lacag ka bixiyaa bil waliba, oo mid ugu yartaa $10 bishii aan ka bixiyaa. Marka waan anigu isku tayeeyaa oo si aan u noqdo qof ka duwan qofkii shalay aan ahaa, mubaaragii shalay aan ahaa, si qof ka duwan si aan maanta u noqdo 2018 mubaaragii aan ahaa, inaan qof ka duwan noqdo 2019. Waxa kaa dhigi karaya noloshaada tayeen karaya, qalabayn karaya, hubkii aad u baahnayd kugu hubayn karaya barnaamijtan bay ka mid tahay. Marka idinkuna isku tayeeya, Maxamed iyo Idil iyo Cigaalana waxa gudooda ku jira si ay idinla wadaagaan, si iyagu xitaa wax cusub oo aanan horay aan uga fikiri jirin xitaa uga fikiraan u raadiyaan oo idinla wadaagaan inta ay hayaan baaba idinaga badan baan isleeyahay. Runtii arrinta aad baan idinku dhiirigelinayaa inaad ka qayb qaadataan. Maxamed, waan buugtii midka horda waan sheegay, wuxuu ahaa mindset. Buugga labaad runtii aad muhiimka u ah, adigaaba tilmaamay anoo ka waramayo soo usoo araaranaya oo meelo usoo marmaraya ayuu baalkiiga go'ay. Laakiin waa buugan Rich Dad Poor Dad. Rich Dad Poor Dad top 10 buugteedu iga mid yahay. Aan iraado cid waliba waa inay akhriso, waa must read buugaasayto. Waay waxyaabuhu layaab kuleeyi waxa weeye dabarada waxyaabahan inagu xirxiran, limiting beliefska, lacagta inaga xiran. Waxaan jeclahay inaan waa dambaysiisanaya arrintaas inaan ilo wadaago. Laakiin limiting beliefskan qofka ku xiran ee mafaahiimtan khaldan, Rich Dad Poor Dad macalinka umalaya ini kaga yara sheekeeyey, wuxuu ka sheekeeyay laba aabo oo midna biological uu yahay oo aabihii si dhabta u yahay, midna wiilu saaxiibihiin aabihii uu yahay oo weligaan iskuul dhigan, aabihiina waa nin jaamacad ka baxay oo haysta oo dhakhtara weyaan oo clinic leh, haddana wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay poor, inuu faqiir yahay. Waayo faqiirnimadu maa hantidaada haysatay waxa kusoo gelaya maa, waxa weeye waa business mindset-ka, waxa weeye lacagta aragtida lacagta aad ka haysato. Annaguna waxa weeye dunidan dadkeena dee Afrika jooga iyo caalamul Islaam, hawl weyn baa laynaga shaqo weyn baa laynaga qabtay si dabarada laynoogu xirxiro oo aqliyadda faqriga waa wax aan la noolna, waa wax inaan dhaqaajin la. Yacni culimadeenu xitaa Ilaahay kheyra siiye iyagoona aan ogeyn ayay waxay abuurayeen fixed mindset ku saabsan markay dhaqaalaha noqoto. Nabiga sallallahu alayhi wasallam dadkii ku hareereysnaa waxay ahaayeen billionaires. Marka maanta lacagta ay haysteen waqtiga, lacagta maanta xilliga maanta loo tarjumo, dad billionaires ahaayeen. Dadka islaamka maanta heerkan soo gaarsiiyey bay ahaayeen 10 mubashiriin, 6-7 ka mid ah
dad waxay ahaayeen hanti leh oo weliba waad garanaysa n cabdiraxmaan bin cawf iyo cubaydullah caamir bin jaraax oo kale iyo waxau leeyay farduhu ka ganacsan jiray hantiiluu ahaa saxaabigii la odhan jiray khulafadana ka mid ahaa casharatu mubashiriinta ka mid ahaa raggii ugu cuslaa saxaabada isoo xasuusi afartii ugu sareysa ku jiray isoo xasuusi cali cuhmaan radia allahu canhu dee boqol neef oo raran oo magaranaysaa ku raranyi de waadu maanta adigoo boqol gaari oo xamuula oo ay badeeca ka buuxdo oo doonaya inay badeecadaasi aad soo iibgeyso lamida ayuu ku bixiyey dagaalkii maalinku yiri maanta yaa ina furay nabiga sal lay slam heerkaa maanta islaamku ma soo gaareen. Maanta weli waxaan leeyahay mashaakisheenna dadka maanta xirfadaan haddaynu ka warramayno iyo dhaqaaleheena iyo mashaakisheena inaynu inaga maarayno waxyaabaha ugu yaryare maanta aan muslimiinta iyo caalamka aynu ku noolnahay iyo dadkeennaba aynu kusoo korin karno damoor aad mashaakishaada ka maaraysan karaysa aadana damoor muxuu ahaa adigu dhaqaale la-aantaada iyo aad shaxaadkaaga iyo magaranaysaa deyntaada iyo aad dadka kala tegi karayso kala dheeraan karayso waa damoor aad ummadda wax usoo korin karayso. Xilli waxaanu joognaana xilliyada ugu habboonee maanta xilli waxaanu loolnahay aad nasiib aan u leenahay oo qofku uu siduu doono xilli yani ninkii la odhan jiray Bill Gates waqti hore 20 sano ka hor buu wuxuu odhan jiray haddaad inaad faqiirnimo ku dhalato waxa weeye adigu waxaad doorasho u lahayd maaha waxaad ku qasbanayd weeyaan waxba lagaagama talagelin adu aba faqiira inuu ku dhalo deegaan faqiir aad kusoo dhalato laakiin inaad faqiirnimo ku dhimato waa doorashadaada 20 sano ka hor buu lahaa kasaa iri maanta ka waran bal maanta xilligan maanta aan joogno ee maanta ay fududdahay technologigu fudud yahay siyaabo fara badan dadku ay lacag ku samaysan karayaan ay fududdahay maxaad u malaysaa waqti dhowna weliba dee amazon iyo technologiga si fiican duu inoo soo yargaaro waa rajeynaya anugu waxaan idhahdaa orko ku dheeraanaya waxaan idhahdaa dalku waa hagaagaya anu waxaan rumaysnahay deegaamada soomaalidu ay ku nool yihiin in barwaaqo fara badan ay usoo socoto laakiin barwaaqadaa soo socoto wax xun baad ka goyn karaysaa inta aad maanta adugu isgashato aad ugu diyaar garoodo isu sii qaabayso isu sii position garayso umaad ka goyn karaysaa. Marka waxaan uga jeedaa buugga mindset aan idhahdee buugga Rich Dad Poor Dad mindsetka waxa ku saabsan lacag dabaradan faraha badan ee lacagta lacag way xun tahay lacag ma kan waxaasoo dhan buu kaa goynaya wuxuuna kuu furayaa hababka ugu fudud ee lacag qofku uu ku samayn karayo. Buuggaa muhiim weeye qof walba inuu hanti yeesho maanta islaamkuna u baahan yahay soomaaliduna way u baahan tahay isaguna waa siduu xor ku noqon karayo. Buugga saddexaad aan ku darayo saddex markaa yihaahdo de buwaag fara badan baa igusoo kala rooray igusoo kala cararayo laana igu dara moogta buugtana de waxa weeye dadku waxa laga yaba inaan isku baahi ahayn oo aad baan uga yara isaga ilaaliyaa inaan dad yihahdo buugga akhri waayo isaga xaaladuu ku sugan yahay maanta ma garanaysid wax ugu baahida badan yahay maanta ma garanaysid ma ogtahay. Buugga kale waxaan odhan kari lahaa adigu buwaagta classic aan ku daro buuggan uu qoray Stephen Covey The 7 Habits of Highly Effective People 7 caado ay leeyihin dadka waxtarka leh ee nolosha saameynta kuleh iyaguna tayada leh ay leeyihin. Buugga waa buug isna runtii aad muhiim u ah saddexdaa buug baan kusoo gebagabeynayaa maxamed oo ku dheeraada hadalkayga raali hada may ustaad aad iyo aad baa umahadsan tahay waa maaragtay arrin aad iyo aad u muhiima saddex buug oo runtii xiisahoog iyo qiimahoogii maamuustoodalaad soo bandhigtay oo aad soo jeedisay waxaan jeclahay markaa in lixdaa buug ee soo jeedinay waa actually 7 buug bay noqonayaa mid baynu ka sinayn waxaan jeclahay markaa inaad intaasoo dhanba iyagana diirad gaara siisaan wahagaag waxaynu sii maraynaa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena waxaan jeclahay inaan mar kale idin xasuusiyo waxaan idinkala hadlaynay tabaha iyo maaragtay qaababka qofku uu mindsetkiisa oo u horumarin karo ama habfikirkiisa u horumarin karo oo mid waxtar la uga dhigi karo xirfadaha uu u baahan yahay qofku si uu qof waxtar leh oo horu socod leh u noqdo waxyaabahayna xadida waxyaabahayna fasaxa maaragtay conversation iyo sheeko